Okay, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada een eesna waxay leedahay markay ku hadalno in dhageysatiiba qurux badan dhageysta eesna waxay ka hadlaysaa dadka reer Soomaaliland ma faanaan faanna ma jeelaan waa dad goobi gobe dhageysta laakiin runta idin sheegaynaa runta ayaan maanta idin sheegaynaa reer ma jidhow idin macaayino idan maagayno hooyadin macaayino aabihin macaayino awowyaashin macaayino laakiin waxaad tiimar idin sheegaynaa anaga simbol قاعد تيمان والي دين شيقنا inta laga dilay badan yahay reer suuro anigu
والله وبالله يا الله انت اللي انت اللي قدرنا دينا يا دين ساره يا انا وينتو ده برور تو ده يا دوسودي ما انا دينا هيا يا يا با و با و با و با و با و بلا بلا واتش دا با بلا واتش دا ما غورنا ما غورنا غروي يا دي ساره يا انا يو انت دي يوم كان قبطي يميتكاغي بان انا كو هيا اي مورغان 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 موها حقو مورغان هيستي مورغان دولاب يغو سو دبا غبنيه دولاد بو مورغان يغو سو دبا غبنيه مورغان اسو ناسا واوين لوكا باهيركيس اسو ناسا واوين لي ايو اركيسا كبا نيكا سارنا و مسبيحي عبدوي اسو ناسا واوين لي او قف دمر لا كدغاي او هاوينا ايو ادرا كبا والله او غاريغا غاريغا استاب تا بيريد نكي غرانيا غرانيا بوراي كو تالا اي لا بيري والله تاغا دامبي مورغان الله هي مورغان ديار دورا ايشك دقال كيبو غوليستي مورغان رارم تشدو الله شركري وتاريخ ديما تشدو او ماتو كوبن وي وبلاعيه بلاعيه غبايه دومه الصوماليه اوتريان بالا دالين هيا ديرن تشدو سوروي اما سورلان انا دي معاين هو يدين معاينو ابين معاينو ولا لدين عايمين لكن ريلي يو ار واعتي بدل غشيغي واعتي بدل كلو سو بندغي واحد تاي بدل كلو سو بندغي اوكي مورغان بيكو رينينا مورغان دغال كيبو كوغوليست مورغان دغال كيبو غلو كوغوليست ايشك مورغان اسلم ايريل ترال كريت ادل ايريل د مورغان مو هاي ايشك ده سوراي حقو كوغوليست ده مورغان هي ماشي كوغوليست وحقي مورغان هرجل سوق تلني يا تولغا سارا وكا ديمي غرو ود ان جوغا د كو غبانايا ميو جوغي واي هرجيسا مورغان سياسه سيدي غدي تالا اني وحاني يالما ايك وحاني يالما ده سوراي dadkan weena dhageysanayeen morgan waa jiraana kee tan waligi guuleysan hargeysa ka saaray aage fadhiisan ma ka saaray isagoo naasay waaweyn le qof dumareed ee isagoo qof dumareed buu ka baxay dalkayga oo ka dagaal labaad buu gala dagaalka labaad ayuu la gala hawiyey waxay ku dhigeen ilaahay umada soo waayay dagaalkii labaad uu galay morgan hawiyey la gala kalaaydid buu gala allah yarahu dhibil janna din dinna la dagaalay min buuligu doorto wiil ku dhacay waa tilarkii reer mujdhow wiil ku dhacay wadiyarkii tariikhada wasuuroy amar reer mujdhow maanta aan idin sheego tariikhada leedihiin ummada soomaaliyeed dad ku dhex leedihiin aan idin sheego kala shargray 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 oo qadar yar kooban reer mujdhow ay ma jirto ay ma jirto ismaayay ismaayay ay ma jirto wa only true runta faraad dalaska saara runta aya faraad dalaska saara morgan morgan anuu morgan ku dhimiyi morgan adduu guuleystay oo dagaalkii dadku guuleystay waa salaam ka guuleystay morgan hargeysa muxuu joog waayay hargeysa red now morgan morgan muxuu joog waayay yaa guuleystay asdaasna ma guuleystay laba jirka xitaa u garanay qofka laba jirka xitaa u garanay in morgan dalkayga daan keeriyay aan laayay aan imiga garowo dow joogo dagaalkii labaadna uu yoolo gala hawiyana waxay ku dhigeen waa tilooga morgan adeerka hadaba aniga adeerade waayo way guuleystaan tan aniga adeerade lagama guuleysto gay na fadhay gay naba dai adeerade inay guuleystaan waayo waasina maguutriya adraman tur allah yarahmu fil janna ilaahi janna fardusaagey silay musabiyad saddex daan in ay u sareeyay in een aslamti soo gashay dal way ka guuleysti way guuleysti sumeel lambe ka saare termo chidu sumeel lambe ka saare dil koodi bay haysta simba hadaba adigu ma jeerteen ahaan ee sagaame maanta doqoftamayna Soomaaliland halka inaga dhig Soomaaliland halka inaga dhig dowlad halka inaga dhiga ila maamul baatiini tamaamulo maanta dawaan yar kaftan anaan nisaagaay aan kaftanno tolkeen wada Soomaaliyeedna ana daawadaan hariyaabeen maxaa suurada iyo dhibaatooyada deel naga taagan yahay bagaalada dagaalka hayo ee wiin la digo adin walaalatiin hariyaabeen walaalina ku laaya walaalina ku laayo taariikh qoran weeyii imana difiri kartaa waxaad dafiraysid ma hariyaabeen hawiye ayaa ku laaya waliba jifida saacad ba ku laysa waxa weeyii waa magaalada degrowaliida libin iyo guud aad ku leedahay ma jirto libin iyo guul aad ku leedahay ma jirto reer suuray reer suuray dhalinyaro yaa halku dhugeena waxa weeyii no more suuro halku dhugeena waxa weeyii no more suuro no more suuro waxa halku dhugeega maanta nag walaal ma dul qaadanay dhuusadiina aad bay baatay wallahi reer mujdhow okay reerga ayuu yahay muslimi
كرسي أكيش كورينا عيال دومي كانوا أنا لها هذا يركي الله يرحمه ديف الجنة والله لا ور تشيني هذا لا يتقرب ده مدوبي ألاقي سيو كرسي أي فريستان بلا نتانا وكان تشينا باي مكريل متشيلو بدك قالي كور سوري رين متشيلو أدر بدك قالي نو آخر تليفون ماله مدا والله آخر وقت تليفون لايت نو متشيلو يوال ديتو كوالدين وعينا سيد عبد الله حسن محيول سيد عبد الله حسن محيول رين متشيلو مركون الله اللي يجي محيول مركو سايد يلي ايه جاي حاجة كعرتين وبرتا كعرتين وحاجة كعرتين وحباب بالله يوردي وحباب بالله يوردي وروح عن بالله يجي يا واحد قبل يبقى دوستي دلا فريست سيد عبد الله حسن ويابن دارو كيد انت كلامها وما تشير او كلية توي انت كلام هو اما لبان تو اما ورسنجلي هو اما ما تشيرتين وخلاص من ناغا لا اله الا الله محمد رسول الله انا مودن ده غبايغا انا غبايغا مودن انا يرو امي كدا شيبنا هي غبايغا لكن واحد لمري كن 837 اي لمري غبايغا لكن غبايغا ما انت دي كلفت دينا دينا دك هور كينا دي هو اعطينا دك هو كينا سيمبا سوري سوري نو مور سورو اوكي كسو قاد ولاين غبي غاي دمبيي غبي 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 غاي دمبيي بل كسو قاد ولاين هدي ولاان هي او مد مسلم كايل كا غول دغتي ولالدا سومااليهد اد شرفتودا يا كرامودودا يا ملغودا اد جعشاي سوروي سوروي ما كو جيه هويه هويه ما كو جيه الا دارود كلا وكا نبا دهيسته دارود كلا دوكال كاي سين دغينه دلن يابنه روحي ناغا رغولي اندارودك اوغادي سوكا يا بنل روحان ددك يا قبطا فرقد هي غران ددك يا قبطو لي اوغادي ان دوغالغا دغ ديسم لاينو اسم لاينو اوغادي هي هد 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 انت دينك يا فردمر ديستو عارتين بد بوف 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 صاحب ديسان صاحب ديسان رغا ويالغاس كفديا يا ولالدين با صاحب ديسان بوف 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 توتن تلن قبطو قورتن نغا تشرالين بريوت ما قدما عارتا باوي نبات باربنا افرينا يريا واه ما كرتا بي هاي ام باوي باوي نبات نكو سي علينا باويا ايك او ولالكا وي هوي بلاداني علوغا دي هيست ايك انيغا حداني علوغا اي هيست هوي ما ود مو ولالكا هين ني ديني دلو ودا ليدين مو هين الا هوي سو علينا ما دغالما دي شابا دفتي هوي ما قبيل بل دغالما سوري هوي الا وجيسيده دومدا سومالييده هوي وجيسيده دومدا سومالييده هوية ما حد باي هوية الشباب بعد بتعيد ده هوية الشباب بود دلنا دعالة ما هوية لما دعالة ما ده قبيل ميل ده هوية ده كمان سو غورا لما دعالة ما نين هوية سو غورا وقاعدين لما دعالة ما هوية هوية دين سو غورا إساق لما دعالة ما هوية أنت سو غورا من تشتري دي ما يمدو وين لما دعالة ما إذن كبار روسا أمبورا سورة بوا وتشتري ما تشتري لاسا ده استسقى استان ونقط أور نقاط دين كود على لاسو دين دين قلي هاي قور رما ورالك هذا الشيء لا دين أول ميل كلود دين بدي شين لا هذا أنا عدو قاعد ده هي ستي إيه عدو قاعد هذا أنا يجي إيه هي ستي هويه ما هذا هري هاي من وياه يدس قاعد ستة يلانو قول الله يو دو دين هاي دوبانة إنت أقول إنت دي دم بوم دين اسم الله ينو دوبانة يسا قوت سلين يدير كميس هم دين دل ميلو دين بالكلمة ده يجي شو سو ميل أنا واقف ده دارتي يدك ولا لا ده بعد دقة، لبعان تعد دقة، والسنجلي بعد دقة، قواس أسرحني يو أنت تقرأ وسقاط، هري هاي من دي صوري، يرين بتشدو، يتقرأ يو يقرأ وسقاط، أنا دو دو تما ده، نيجو معي وسوي وين ستة، والله إن لا يو دو ده ردان، والله إن لا يو ده ردان، بدي بالك ها قاضي، برع بدات بات بالك كده، أمبار أدون كم بالك كده شيء، باسميس، باسميس بالتو كوش. dagaalka soo qaaday qabiil kamida Soomaaliyeed ku guuleysatay day sheeg ii sheeg dagaalka kaliyaad ad qabiil ku soo qaaday anuu maanta isaaqnimaan de kula hadlay horeya suuray anuu dawladda maanta ma wato ma wato dawlad anuu maanta shaarkii Soomaaliland oo iska bixiyay waan ku faanaya maanta anuu waan clear man iska bixiyay maanta anuu dawladda iyo halka dalaan iska dhiga ku faanaya maanta ku faanaya defankiga dhigay sadaniga أنا نبض الشعيب عندك كوشيجي نبض إنا دينا الشعيب عندك كوشيجي صوروي مرجع مكلا يد بوا وات ورها بدان بوا بوا ما يستينا بوا ورها بدان بوا إلهي لك بق أدوك إلهي مسك بق
إلهي ما كبر كذا صوري صوت أنا كذي أنا ودقني ولا ألك هم ودقني ما جي أوجادين هذا وديك ولا ألك صوري ولا ألك هم ميرو ودقني أنا وأوجادين بالي ده ولي ساقي أوجادين دسلاني يا مارت سويدي بلا أدو أدو نتقرعت هاي بلا ده ما ده سويدي نتقرعت هاي ولي ساقي هوي ولي سلاني ولي مارت شرف يا كرامي نكو نوهايان شرف يا كرامي نوهاينا تسمعين اسمع دلو حاجة كلا يا جيجا عيسى والقبيلة ده جوا وين ومات الصومالية ده عيسى أقول شرط بدل له اسمع دلو ما دون النور نما صوت دون تام نبض ما كود النور وارور كاي قدي وخوص على صوم على صورة إلا ما أنت نوع هذا صورة ما هو ضد كارون تادين لا شيء قوي ما هذا مركب ربط وعي وقالت نما ربط والنوع وقالت نما صورة ربط والنوع يا رسول هذا عباد كاغي عباد كاغي عباد كاغي ندك عند جيسي دي عباد كاغي إلى هالكم برا بروشيل you'll first need to tap the notification then you إلى هالكم بس كعريسة فيسبوك قاعد عريسة فيسبوك مركز عرتيد برمجدة إذا يدوم مركز عرط هي يريال بقى عريسة قول قول وين قول عريسة نبي وين قول عريسة نبي بيف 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 وين قول عريسة بيف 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 ويا دش مركز يا دي قوليست يا دي قوليست أدي قول نقول إن ده عقشة يدي لسه يسوي إيه جيه ما نخاس عارين لاس عارض ناقية ناقودا لاس عارض مين نخاس عارين قرابة مين نقول جيني شايتو أري أك دندا عقية غوريا سوري أرد نور كا جن ما يسيني وروار واركو قصلا هوية كو قصلا أو إساق أو كو قصلا أو متى شرط الله تسمعي ودك كو قصلا وحنا عشوني نوريا روان مها إلهي مساوسون ده تكذب ده وتبغى تجيني وين والله يا مير عيل كقتل ما هي مير عيل كقتل سوله يكو حاران ولا لا يسوله جاء وحري وحري غير متشل وي يجارة أو يكو حاران وقصب يكو هايستان قل لي ما رك بنو مولك يا هو ما أنت تقدم أشرتن ده تروح قاضي يبي ولا قت مولك يا مين من شغنا دم سمع شغنا دل دم شغنا دل أي ما مولاي هدو هدو وهاي قت وارد قت دكوا دي ويدي تدري شوني متين والله يدري شوني والله ما شوني تدري شوني سين تدخل صورة يفعل قديم ليدي وعادي شاك تان سؤال بردين ويديني سومالي سومالي محمدي سومالي محمدي سؤال شان دي ويديني يا حوي فيسبوك هاك عادي ممكن هاين ماما قليك هاك عادي شب كودة شب كودة هيا سومالي محمدي ويديني يا حيارك اكو عانا فانك ومدى سومالي ميلك استوى ايديك شوغان يعني تدو على وين حيارك فانك اكو عانك هواي ما يساق با مساوة ما تشيرتين إساق با مسوي مشارتين ده كفان كقوان كفان أربعة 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 كقولي عيد فطلع الفرد أنا رجع لعلي دمر كم نو دمر كم مشارتين أو شرف في كلامي ذيك من أنتي ولا أنا ذيبتي وين يجي ناق سماريات معايا دون معايا وهو يضوي كله رجينا هايستا نو رجينا هايستا والله فاز على ورا بمحيودي فجع رأيت محور وارهب لف في عنب اللي ندرج مش كم يسين هذا رياسة وفردية أقوى بهدلات هذا رياسة وفردية وارجيسة يمي وارجيسة شوقة فاس عراد ده صوت دوام ريد ده إنك ده إن مشاهد كا بهرجني وبهدلة مركن فجع على وراء ولا يي ما شرتنا حاجة دمر كاتينا كيف في عندي إيه والله فاس وانفع فاس وانفع ورفع فاس الوين مشاهد ويه فاس فاس الوين كله يهبلينا قدامة hablaha ay dadan u faysalay hablaha ayay dadama wallah adeerkay faysal dhul xulay weey ay idin run baad boys ay ragina muu aman weey ila ragba arurta yarday ta soo daayay muu aman weey ragina waa aman weey ma habla arurta yarwaday ma habla keenay simbol siyaasad bal ku baadilay ma jiday suuro ila maanta ka heshay ila maanta ka heshay amaanta ka heshay ما أنت هذا أمانتيد ما تجده هذا أمانتيد قاد بكو قاضي تمر هذا هذا تلورني أو عادي سكدي أو نطلع كان ملين تومات سماري ما لا عادي سر غرب أني بواي كلاشون ما أنا نادل أكو تلا أنك أنك لاشون وأنا نادل بكو تلا دي هو يلا أبا أيه يورا هذا كده كبير والله فدي سوري الله فدي لقيس أوري أوكر waxa barka waran xaaladda tukarag iyo ee xisadan ee ka soo cusboonaatay ee u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland waxa ay ku qayaaleen baaqmada waa tahay
سيد كور هذا بلين ساقار هاي بلين ماك وقبا يتري هذا قال بات نقت قال بات وقال هذا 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 رقت هاي هذا قال نقص نقطة وقيم واقع ونقول شو هذا سيم بعد هذا يعملوا كور دوري دور دوري دي لا أبو ريم تشرتين يا ناقة هوي ورنتي وطا وطا يمك تاعن وطا يمك تاعن قبا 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 نقص أفمير نعلم تشرتين كويه نعلم تشرتين كويه أيه كور وهذا يركا أنا كم أوران أنا كم أوران أنا هنا يربان أو فيسبوك ده سوسو قلا قبل نما تريو تاريخ نما هيو ما هذا مكان يقف سنة أنا ما أدري كويس تصوره صوره يعني ده نقول كويس تبى ده عنكرنا يعني هو ما أدري كويس تبى كرنا لكن ما أنتوا عارفين كرنا بقى ده قال كده كوجوري ستين وانا دي فانا يا ما ثانو غير صوره أنا نين هبر شيا نيك ما تشرتين ما تريد دعوة يو كرسوكا وكسوكا بره red now now تاريخ هذا ده تقولنا دقيستان تاريخ هذا الله هاي ده رين ما تشدوه dadku ayna dhageystana gacanta kursi tago ana ma jeertan oo hadlaya dhe soo ka wariya kaliya iyo kala ku dhaay no more suro no more suro runta afraad deelas ka siinay wili banin gabay hayaa deekena gabay hayo ay gabeegiisa waxa ku jirtay gabeegiisa waxa kugu jirtay usii abdullah xasan triyay ifka waxa kugu xiga dhubaant isagii baad xuquuq u dhawayd dhubaant aya if you adde kugu xiga isagii baad wax u guurweyd barku dubaante oo haade daawista haa taariikh laa ay hagaa u joogta marka hagaa joogta daarood baanahay daarado ka daarado ka daarado ka bergaas abdullah xasan maxad raaci weeyd lawaaki kulu naagaatiin xasan abdullah xasan debriga dow raaci weeyd hartigan iyo daarood ka rabtid in maxad u keenaysa may maga soo xin in soo yarad may maga soo kaad may maga soo bareerugt daraawista maxad u gala weeyd قولي معادو قادم ويد والله دبانت وادراويش ودار ايو قاديد ادو محاته مركا وي ايو يقرا ادو ما صورهين ادر كان ما غبي كوتري ونغا ارمور ما كايسنا ما تشرت ما تشرتنا ور والله يونس سيور يني يبر والله والله يونس سيور يني يبر ودن ما تشرتن كايسنا والله يونس سيور يني والله ورنتي ورنغا ري ميلها فانان مغايا كا فانان ورباوي راكي دارو عايس مين ما ما والله يواكي سي عبد الله حسن بوي هل كالبن انت دوك وغوي او يا كال كاري لك من قايا ده فاك لا فريست برا اين دغال اين دغال دغال برا با صح دغال برا ندايو ند كوند صدح ده حالو ناغو لين با دغال كدغ سو قاد وين لا غو دلي وين لا غو جبي وين لا غو بري وين لا غو ريدي صوروي يالا ما دمك غو شغان سا الله دي وين غوليسني laas aanood meel indaageek indaageek laas aanood nigi dhinay ka saaray ta sooniga ma har sooniga ma laabta ku qaraanaya laabta kalab iyo kala ku dhaa sooniga ma damn suuga sala xornayek waniga wey aktar baan ku qulay maanta aktar wallah aktar ku baadilaya ilaahay baa saaqay ka dhigay ilaahay baa anuma jirtaa ka dhigay ana ilaahay baa saaqay ka dhigay ay sooniga saas ku dhawayay sidinki orday sidinki roo galay taariikh goormay baa baaday marka taariikh cusub baa هذا قصبة كأن تيجي دواي مركها صوروي تيجي نوع صبور نوع ما ده يمكن لبيدين خبين سيد ثم كدعية كدلا دوا عرّيس أنو لا سعوض ما زي ما لا صوروي نتذكر كلا هاي بتشوقي نتذكر كلا هاي بتشوقي ربان تشوقي ربان تبعي نقول يا ده وركاره وحنا كسرعي نحن نيو صورة نحن لبيد دقول بدي نحن كفصة روح كاره نحن كسرعي نيو كرال كاره وحنا كسرع وربوي وربو بس كتر وربو وربو محلين وربو واتي أجا برشان تقولين قاتلين ينجي براد كروي okay taariikh dumad umada Soomaaliyeed ku soo kordhisay waahay waahay taariikh dumad Soomaaliyeed ku soo kordhisay saddex xaalad ku soo kordhisay umada Soomaaliyeed ama jirteenay inaad hablaha yar yar ee caarka aad kufsatiin dumarka inaad kufsatiin markaad ka ulaymaysatiin xubana taranka xabad kaga dhufatiin aad ku soo kordhisay waa waxa inagu cusub dhaqan loo yeenay ma dhaqan hawiye leeyey ma dhaqan isaag leeyey ma dhaqan daarood kale leeyey ma hadii caadiga timilaadiga ma dagan dubaante ma dagan wursangeli ma dagan ugaadin ma wa dagan only machido only machido bibo we only machido bible we it kala ma wa dagan kaaga we haasan habli yarabad fusanays meesha laga kaso dhaacday bad habad ee kaga dhufanays meesha kaso dhaacday bad habad kaga dhufanays wa la qof dumar ragno waaniga oo nikaas aanood ka yiriide waaniga oo nisaaga imeeyeen kirti habla agina wad qisanaysa oo dilaysa adduun habad habad basir gaddaa ka dhufanaysa kawr ilaahay ma ku dhaari ilaahay ma ku dhaari
كان العيد يسال يدها ابوك هذا صار الله يرحمه دي في الجنه دي مجاهد كوينه ان كان العيد دي ورقه يا دشر قريه ده تاريخ خيرك ولا خير ولا لا يا خيرك يا وناق دوقه يا ولا لين ولا دين عايمن عيد واحد عيد وهو يدي وسا ابين وسا ديلوين باتين قلع باتين تو حسن وعيو قانا دي لكن هو بان هو فان ويو فان وفان كنت اقول شيء نيتشاس باتي نيتشاس كنت اقول شيء والله اي كان العيد حقوق هذا صار ورانا ويدا مع يد عبد الله قالك سوق بتنا ويا معي لا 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 واخ ودا كان جنيه بلاودين قالك قالك اركا ما دادين اركا مرد دار ويا معي شيسه شيسه اب نو نو اب اب انا ويا معي ويا معي قبك مرد ولا دك كان دغو جرى كوكا ودغن كبا جيرتين كوي هذا علماء ما يو كلا سارين دغن كما جيرتين سايو كلا ساري لبا حالو ايو كلا ساري دغك ما جيرتين ولما قالوا عن ذيس بيبل مجنون ويقول لك ويقول لك ويقول لك عادي وما هو كان يقول لك ورني ويقول لك عادي ديني ولما دي انت صغير تاكل اي مقنوط كوين مقنوط كوين ومدى الصوماليات ومدى الصوماليات مقنوط كوين انت ولا دكتا الا وصو استراليا تشوف اريدي موبيل كا ايدي موبيل كا ايدي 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 وانا ما تشرتي انا عيسى محموده وأنا ما ترتنا عيسى محمودة ويدي وأنا ما ترتنا عيسى محمودة استريليو إيمان كا إيمان أنا ويان عيسى معاي وات وات دمر معاي إك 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 وريا دقيسو كلا بيا كلا فداي إن أنا ندري أدي أي ما كوش شيء دمر معاي أنا أي أنا ما قال هذا هات أما واحد دون تهات واه ويني وي أنا إيش قصدي دمع مخنود نمدين يا خنيس نمدين دمت سمايا دكوا صورة سين ما تدك كوش شيء أوكي إيوان كلا جوكر يا نوع ما تقارن إيوان كلو كوري يدي يوتيوب كده مرة كلا بارد فارستي إمام مسلم جاي شرف حمد أو مدرسة مالية دي أوسوي وين ما شرتين نين دين ساقة ما وين ما شرتين صورة برك دكور برك ورما إمي كان كوجين يا جوجل كوتشيرا يا يوتيوب أنا ما جرين أما شرتين وين هذا إذا قبيل كيسة بين كم ودي سنة ده الكيسة ده كده كرنا إسمه بيلو هذا الجوني اللي هذا الكود هذا كرايسا هذا الكود انجليزي يعتبر يا اخي مركي مركي قال لي انت وين صوره هذا انجليزي كمان قال لي انت وين صوره هذا اسيغو وين حمانتا حمانتا لا اسيغي حمانتا ولا لا اسيغو وين ولا حمانتا ولا لو hasigu weeyin waa kan adeerka michaaji buu tii inay aftado dhigtay daamarka dambe u dhaareen mid aftaa ta ka maanba arede diin ta mid aftaa ka maanba afyarta ka maanba di midha sfa ki adi id aga buudise oo ka adeerka u tukanaya waa la wasa oo ka adeerka suu suu dalay or waa english religion was Noor Warsame is a prominent and well-respected imam, which is the leader of a mosque in Australia's Islamic community, similar to a priest or a rabbi. Noor was married and has a young daughter, and for decades, he's lived for his religion, holding onto a secret. There's just trauma after trauma after trauma. So at one point, the only option that I had was suicide. And I did attempt suicide, and thankfully it didn't work. I came back from that stronger, much stronger. Strong enough to reveal his secret publicly for the first time. For me, this will be the first coming out in public. The reason it's difficult for people to come out in the Muslim world is because the losses are too high. The risks are too great. The conservative school of thought in Islam to counter homosexuality is to be killed. That's your repentance. Noor is now Australia's first openly gay imam. Reconciling spirituality with sexuality is a very... Oh my God! Umadi Somaliyeed aan ka dhashay aan sharafta karaamada ku lahaa oo ceebaysay dema jeerteeno aan ka dhashay aan ka soo jeeday aan ku faanayay alaani Soomaaliyeed laakiin dowladdu waa Soomaali sin jeeday oo Soomaali dowladdu laakiin Soomaali فارستي إمام جاي مسلم وهذه قادر كا أما شرتين أنا ما عايز دمر كده أيار هرسة ده يده كده حالات هذا كايو كلا دليل يا سكاس برو ما هذا عايز هذا كده ده دوبن كينيس هذا يوتيوب كده شراء أنا أنا قليه ده يوتيوب
YouTube ku jira gaalada geysay oo muslimki ku caayisa ummadii muslimka ku caayisa ummadii muslimka ilaahay abuurtay ku caayisa wa imaam dan michaaji tuchinayay kadibna intu qowday iftada dhigteeba dadkii degu taba tukanayay meeyii anuu aan dil lahaa wallahi billahi tallaahi waan ka dhameyn lahaa anigu ninkan ku daba tukanayay 10 sanadood ilaahay waxa ka qabali maayo ninkan la wasay degu taba tukanayay waan ka dhameyn lahaa wallahi ilaahay wax aan toogan lahaa wallahi saadi ma kaga yoon raacada saadi horta saadi waxaan iftada laga dubeeyay ku daba tukanayay la caawo dhan hagaan raacay lama qorayay saad dheer ma jiro anigu waydiin macaaye aabihiina macaaye hablihiina macaayeyo laakiin taariikhdiina sheegi walaal taariikhdiina sheegi lawdi kale noo soo gelaya ba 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 ra haye yad dishan cid dishan waayo dadka laysiin habaalay baad la waasa dadka dishiin habaalaha lagu haasan anu garan lahayn horta reer ma jiro walaal barbal ba maryam musalay maryam ay tirhe baay fanga gorma ku soo biida bi day fanga gorma ku soo bi day Soomaali qos yuu ku hadlan dema jirtaan ku hadlan ee ma jidhi true story koro soo gaad dabar heer ma jidhi amar heer suuroy ninki aniga maanta ila doodi kara waa kuma anu taariikha asan hayaa ninki ila doodi kara waa kuma ilaani idu macaayne anu hooyada macaayay aba macaayay walaasha macaayayo taariikha qoran anu hayaa umadde ilaahay abuuray dadka ku dhaqan xunbaad Soomaalida yalka dige hey igarab hagan igarab otan igarab otan igarab raga ken hat adigu sidee ku ogaatay ninka walaan qabiilkiisa dawlad lagu jira dadka magaalada la degan baad garanayaa dadka magaalada Australia la degan baad garanayaa waa nin ma jeerteen walaalde iska saara kan Franciska joogaa de magnuudka mu Francis ayn dawada laga wasa mu ma jeerteen ayn armidka aad dee xasuusay thank you walaal ilaa wad badantine war waxa idinka helay waxaanu khaniisa bismillaahir rahmaan rahiim wad badantine de moogti anagu xaga abaar baan kanay xaga ma dubeynaa anagu kiine ugu dhawaana wuxuu risaaq bay wasay waa kii ugu dhawaa saad markay ma qaysa saad markaa ma qaxiya anuu soo fadhiisan karnaa warka adina burku sawal wadi wastaa bi taagin tv say markaa wada baran onaga ilaah qofka isaaqan aan hadaan kala nin saaqa oo hawiye ama ma jeertan kula waa lay was halkaas xabad ku dhufan wallahi halkaas xabad ku dhufan wallahi billahi tallah ay asad inuu go surad de soo fadhida ay ragii dubeyay bay weeyay onaga Suuray madhulka in gali da suuray dadka daaya ee dilay ummada islaamka ee bilaadanka halka dadka daaya la digulay daaya wadadka daaya dadka daaya nimay halka fadhiyo dadka daaya wax dhaqan hun baatin halka fadhiyo dadka daaya ilaahay abuurti daaya Soomaali kuma timaado isa kuma yimaado cid ku timaada ma jirto cid ku dagaalanta ma jirto arur yar yar baa soo lu goynaysaa ayo dowlad barakeysa madu imanaysa bif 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 marada muftaaga aan saara sawad dowlad arays ay bar hadii garowe ila wani kala waan guuleysanay arsamayd in guuleysan dowlalay bar hadda garowe yara duweyna geeyinna fiidiyowyadiin yaabliina daqeeladoodi la wani ka guuleystay anagu maan guuleysan bar aqeeladeeda wali maad maqal burco geeladeeda wali maad maqal wana dhageysa dad talo waray wiye me ya daroodki caadiga ana dhageysa di ani yadda heer soo bar maanta deed er isku dhageys ismaayeen iyo hooyada oo sii diyaar Soomaali ka yaqaan anis iyo qof Soomaali ga waxa ka yaqaan ana hooyada oo sii deynta lagu suurooda ay deedal taqana boowe ma unda ma taqana kala dadu from bro togdeer raga Soomaali qoraan kamid ah anigu raga Soomaali qoraan kamid ah raga adigu Soomaali wax ku soo kordhisay 2017 kii bye tanga gormaad ku soo biidha fanga gormaad ku soo biidha match down ka qaadan idinku dhaadeen match down dirka ku qaadan in magana waad ratan inaanu qaadano baayo gormaad fanga ku soo biidha wallahi qaadan inuu yelmiin Soomaali lama oo jirmad idinka ma deeso oo jabant yelmiin nima arag ka dhawso
ونورت ما عرف قاعد العرس ما حد كي خلنا نورت ما عرف قاعد العرس روح اني مقفر العرس بطو برعاد قروي اندق ان داونينا برعاد قروي سيمبل شعورته مقاله قروي ما انت واسيك عليه هل جسمه دي مقص واسيك عليه ده شعورته يا برعيه فاك يو فاك يو ما تغان هذا صورات والله صورات ام دريت بن صاحب حلال ولي ام فانين ودك عاد وصا ددك عاد ددك انا نول بن وصنا انا دريت صاحب والله واي ودي كان ده وانا وسته اي تاكو وانا قاضو اي يقول كو انا قاطا كو انا قاضو ان البلاد كانوا انا وصنا لكن انا صورون ورو قدلي كرنا وكرنا وكرنا وريا قابل محادد كان دباتا مرك ولو حرتها ويا هبلها مساكينتها يا عرورتها يرد مساكينتها بحد بحد صوره مرك داير حرتها ويا يولا بل اسكري دي كان ايك اسكري اسكري وار اسكري ورتا اسكري غيو شعبك كيبا غاري ورتا رفوله الهي بيدو كديري شعبك قفك شعبك يا اسكري غاري كيبا رفوه ما شعبك مسا اسكري اسكري غيو هبلي كور ورد يو غاري دكور فوله يو ورواليا ورواليا لو دويس لقاناي صوروي ilmaadir hayaal ilmaadir hayaal duco uliba qaato war rabac fiican ma tirin bal dagaal iyo qani marka naga jooga di waxa inaga haysta al di yore heer kuma soomaali nuu diye qaato nuu kuma soomaali diye ragay qaato askarkii ba gaariga digor fuulay ba bandu marka bal daawada dawatre ee waati iyaga soo duubtay anu garo wad degor wadtay ilaa si asbuuc wad degor wadtay dhaha deemi gadi anu ma tagin garowii idiga hadalka daw soo duubay ciidanka ayaga waa ka markuu si socdo waka waka ciidanka garan Okay, bye bye to Karak, bye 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 bye. Hello, Karawi, hello, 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 my Magna Sakarawi. Hello, baby, hello, baby, Magalotina, baby. Hello, baby, even Karakasai, like Grogashan side. Garawi Kashan, the Hatra, and the Protagashan, the Grogashan side. Okay, on one foreign side. Okay, side, okay, even Karakasai. Back here. كدي على كدي وانت قروي ارتك يا ارتك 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 كبس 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 اي لا كبس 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 تشوك وريا كربي تشوك تشوك عيبتها ددك تسي عيبتها ددك ان تسو تشوك هلكا يا سوماليات با تاغن انتا سوماليات اسكرو ايتها ما عاونايو اسكرغو ما عاونايو ان او سو ورغي ان كلو غاديكا جوغتو كود دغد دحايا با وما جيندو دين دينغاس اوكا ابو كورديه حبلي بو كورديه اوكا ఒక గాడికి గాడి వద్ద తుల్ఫోరా شعورت మగాల్ గరో వసిక వలాష ఇన సోమాలియాత్ బా తాయ్ వల్లాహి వల వక హున ఎర్గ వల్లాహ్ బిల్లాహ్ తల వక హున హబ్లహై లమర హున డిబాత్ హబ్లహై ఉమద సోమాలియీ మేల్ గస్తే చూ హబ్లహై డిబాత్ లమర వహా వహా డిబాతద వ రగ్గన్ మఅవిసా వవిల్ రగ్గన్ మఅవిసా వవిల్ హడోల హడోన గవాడి దదన్ కోర్ ఫూలై ఫైర్ సూరోయ్ بالليف تبحث في سوق ليسان واي تاريخ ما يسين وما يسين اني هبلها يجي مع الريان هبلها يجي بأردية قوارد الدكور فوليسا عينا كي قران كو جوغي حد كان كتصي وانت اللي قاد يرون مر هيا قبيلو دادان هيا ما صبر ديك رد دي انو قبيلو يدو مر ربو مر ربو وينو قمين نمو انو دقال بان قادي وان قوليستي سيمبا دقال بان قادي وان قوليستي انو لما دقال من لما دقال من دانو چابا چابا واعتري دولد بان حيبول دانا ولي بان شرف كويره ان شرف كويره سوماليا حالا دولد دولد سومالي ام بلدي بس كون نكون ديو سي كون حالا حقالا ايشه غوبل حق حقوا غوبل كباري بس تها غرو ود غور ما غوبل نقط غرو صوره حالاست دومر كنا ود كور عرس dumar gabadh qaraar ris waranu irri samalada ku soo qaysan maay walaal ku soo qaysan walaal wanu tolgaa dumaglayo holnaano bar jeelay iyo dal isku saaran iyo ma jeertan walaal u bille tolgaa dumaglayo wanimay ragaan loo golayo de saaqow saaqow ragaan loo golayo walaal ragaa de aan loo golayo ragaan isku hayday reer jamaa walde ku fasaa we are crazy people we are crazy people we are name reer jamaa wal walaal wad qalan habadooda walaal brother ay meel baa kula degree weligaa nin diin nikama dilin
شنبقول إنك هادري أقول شنبقول وده ما بيشي شنبقول ما هادري ده نمشي صورة عروت هذه الرد بقوتي عروت الرد بقوتي مي كم عدد جيسي اللي جيني أما بس بورد دوانتان أما أوتكان تلقو ده ده أوتكان ده مش ده وده كرا واد قبل توه ده شوين بتكودي شوين ده عروت الرد أروى قلدي ده بشيء أنا مسكين قادنا أنا مسكين قادنا وعروت الرد أخذوا رئيس توك باتي إلى هاي ندك نيو كتلعبا سومالي ده ما لايف سوقة شو ولا عليها لو رهيل متشدو أتومر كي لقى قفصة ده مراكيب تي ده لقى حلوه ببلاد كي ده كورونا يعني مراكيب تي مر كي لهود داية وها سمعي سين ويه كريم متشدو أنا ما سمعي وها بس سمعي دي أنا هو يدي معاي أبين معاي هبلين معاي وهبلين وعار وهبلا هيك رم معاي رجينا الهلي يعني ما يو واحد بعطوه وده ورجين رهيل متشدو هبليه يريرا عروتي الرد والدين بري قال كلا ذكرت ولا على السود لعقم سادرتها أربلا هنودي بسين ده نودي بو إن هنودي بسين نودي بو هو عروسي قات مركبة وبلا أنا صعوني وال وال ما ذكرها وعروير فروح عن أجن مي ويا بين خدري فدرها هرجي سامر كتبس واحد ليه دي واحد ناماني فزع الورابة مو ولي مركب فزع الورد مركب ماني Are you crazy? فزع ولد مرخ ماني مد مد مني وانا با وعي كده هبلين وفي في عين دور نتي هبلين وفي في عين هبلا هذا ما هو يدي سيمبا وانا قاعد عليه وانا قاعد عليه قبل متى قاعدين ده سمعنا ند متى قاعدين أسمعنا وقتها قاعدنا ده انت الوصورة ده يدي بوا ما تشي نايو تشي ده يبا يفنغ تفنغ قرما تقص بينا هاي أنا يوم هنقرر ربع إياك الله يتصوّق له عاصمة ديدا ويرجيسة عاصمة ديدا وللي ما أنت عاصمة دا هرجيسة شو يقول ما تدقنه والله خلوا يردي وابلاه يقعد راعي نارك لايف ما صوّق له أنا كشر ما كانوا كده هو شيء جيه لايف كشر ما كم صوّق له إياك إني ميلان شو تقول إيه ملتي ديدا يو لايف ما صوّق له مرتانو I go home عاصمة ديدا ده لايست أبي عاصمة ديدا لايست هابلا هيك بقى وادي أورد كفولة هي، شرما ما قدرت شو، شرما وانا ما هيك قاعد، أنا ما شرما بقى، أنا شرما بيجي يدي، you understand؟ go، أورد غروه حريصة، أورد غروه حريصة غروه كبو، أنت ما يسكت على دعائه، فيديو وين تقص وياه، شو يقارك يسوق قلدن، هذا عاصمة هذا واتن ده، عاصمة هذا واتن، عاصمة هذا واتن، أنا أركان يسوق فريسان، أنا أركان هذا سمرد أيكو عاين، هذا يكو تالا، أما سمرد ده ناسا لا دا. أما على دين أنا عدين أم بنكوا هيا عدين أنا ده كنت صياهم ده درون تديدين تنا ديو ده دلع ده هذا كنت على دلع غرا رد نو ده فرقان نو كده غرا إيه واتن ده وعدين تادي ويا تنا عدين تادي this true أرد ناقي ساق إيه كان تبغى؟ هني ناقي ساق ولا سعور تربية زمان تبغى كحسن إيه كان؟ No more سورة. سورة كسر الله حنا مرت. أوريها سا. No more سورة. كلاس سورة. رينا سورةني. سورة نوان تبغى تقول رينا والله. سورة نوان رينا. هبلا هاي يير. يال خير يير في فيسبوك. أنا ده كذا تكنا. غيره ده يوحى كيني سه. مي عيدن كي مي عيدن كي ندير لا ينوا كنس عيدن كي ندير لا ينوا كنه واكنه عيدن دولدين ما هو كل عيدن كي جمعاله عشان يتون كيلومتر جرت ديغان كتكرر واته بالكوار الحاله تكرر هي الحصدن ان قصص بوناتي اي ودخايس بنتلاند شمال الان وانا كان انا في كبيان طبعا واتساب كاغي وكا وكا ودادي سؤال لا واتهي حلمي يعني لما ساعدني مركو دغالكو بلوضي
war fiifa bar gidir yaa bar jeelo daari cala soo walaalayno maxay ku daaroodka maxay walaalo noqdeen adiga ku diidaya arsiin suldaanka maanta ku samay suumi suldaanka maanta ku samay suumi maxaa walaalka u diidaynay de saago saago walaalkin maxaa daari cala soo u diidantii deen ku dhacday walaalkin daari cala soo saal diisay u diidan walaalkin bi wanin ir samaara weeye waxaan u idin ka xigaa haa walaalkin ducada ka qaata ku ducaysta walaalkin وينسلي دعالك قاتل ولا لكي ورفيفا دار على سو فيفا وهم والله يني يعني قتل قاعد عن سلطان رانلو وهم والله يني يعني والله قم بالله كده يا قم واتاي إذا كسمال الله أن أمرك أسيد دجان كقبص ده هل كي كي مادين أو يمر أوغسط بنعين suuray hadda aragtay laba boqol baba hay arkaalay walaal de khayrka dhageystay walaal yaa khayr de khayrka dhageystay ila khayr bad rabtiin khayr sama doonaysin waa khayrki yadi wanaagiga dhageystay dad baan online dad baan dilay bal waa diisay inta keenay bal waayay khayrki walaal noo ka arrin adina aan ku dhaadeeyo suuray ma maanti maad amaan aan way yari yabi hadiyo barbari baan amaan yaa maanta bal maanta idama amaani kare barri baan amaan yaa u tuu dhageystay walaal ka dhageystay khayr walaal ka tan walaal ka tan walaal hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa ma ka warhaysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka raydka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray ma jiraan haatan wax xiisad colaadeed oo meesha ka socota ama gurmadii labada dhinac ay soo gaarayaan bal ka waran xaaladda tukaraq iyo xiisadan ka soo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland waa tahay ciidanka laga qabsaday meesha isla markaana gawaarida laga guway waa kuwe waa tahay xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday waa tahay ciidanka Somaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay horey ugu sugnaayeen gus baa talo kan lagu jira hadda waramaya gus baa ku jira talo kana way saaq dhaade waa suuraysan yahay waa idinkii sirtina lagi la soo qabtay dhab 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 aar sirtooda keen aagee sirtooda haye ciyaal iyo dumar iyo dadka maatan kii tagiyada facebook rabadan baa soo dhow rabadan baa soo dhow horta garow waa nagu hor imanayna waanu ku afurayna waanu ku soobayna garowgii laakiin mi sameeya hilib geel loo saambuuska saambuuska maar saambuuska tiyaas maani maani waxaanu dalbanayna dee inaan idiin si shagno weey waxaanu dambala dalbanayna waan idiin si shagno saambuuska idinku cambuulad ku gurtaan wallahi cambuulad ku sameeyaan iyo ku sameeyaan yaa rakoy yaa ku buraan saambuuska way ku sameeyaan ma cunadaba nagu asu waa neeyada saaxiib durbiyad ma cunno
hilib geel baabalka lagu gooyaa dhac wala geliya cabdilaaw siilka hooyadaa wasu dan hooyadaa maxaan ku farayaa cabdilaaw hooyadaa maxaan hooyadaa ku farayaa mar demar caayo hooyadaa waa qof dumar ee meesha shooriin war hooyadaa ku faraysa dumar soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin waxaad leeyahay happy mother day maalinta adduunka hooyadaa waa ku hambalyeynaya dii meel kasta aad joogtiin anigu hooyadaa hooyadaa hadda waxa ay maayo anigu hooyadaa waa gabadh dareer daayar oo difaaci cabdilaaw awowna waxay ah gaasiraa inaga yeena kala guraya garta inoo saweynaa loo geysan jiray waniga awoogey waa gartan ku sheegaya weeye yaa soomaaliga ku sheegay waniga awoogey waniga awoogey hagan kalana anuu aan ku faanay gabayadan ku jira farabeen ma sheegana faarax abdullah faro been ma sheegana faarax abdullah suuray suuray ordada kala dawta ordada kala dawta demala kala joogadi aad ugu salaamayaa cabdiqani 10 october imsa indiree bar hadii garowad ka war kala hooyada madaxaysa barto kulayar doodi kala kala warnaga toosha siyaasada naal ku dhici weeydi ilaahay baan ku baran maala marka suuray maaha arurtan yar yar dadka masaakiinta facebook aan kaga tagayno rabadaan baa soo galeysi dhibaatada iyo suurada magadiinaysan iyo dhusada magadiinaysan ama suugula jarmal baan kugu yiman oo kuwa ila joogay maxay wax iga qaadi waayay wani waka faanku bilaaway eg waa suuradii ugu horeysay waa faras suura kasoo baxday ninka weyn daafkiisa jarmalkan kugu imanaya oo jarmal jarmal ma jeertay deema jooga markaas oo ma jarmal kan buruca the fuck waa ay sadu hadlaysa saay la soo hadal de ku jooga dirigaas ka buruca dilidi hadkayga ma iman karaan hadkayga wallahi ma samray inay iman karin wallahi oo billahi oo talay hadaan dhinto gaaray jiidayna horta hadaan dhinto ama gaaray jiidaya ama anoo life ku jiraan dhimanaya ama dilahay way dilay laakiin ma jirtiin ma dilay nebe ma jirtiin ma dilay aniga ani ma jirtiin ma dilay raaca awal baan aanu haybe raaca ma awal baan aanu haygo anigu haybe si ma jirtiin ii dilay markaa aniga suura say dishay waray wiya ku dilay dhig cid kala oranay wiya ku dilay dhig oo kusiiye aniga suura ma dilay kartay wanaga suura soo taay saar rais baradi kuro difaaci kar laade waa kan ubkaagi oo ka ubki laga qaad oo ka ubki laga qaad waay gulay inay abayna u yeedha waxaan ku ridnabay xagga u jeedinabay ridnabay iyaga malaga balaga sinay wax wixii niyi wabkii niyi wabkii niidi anaga waxaan galay wabkii ni saar kurida kurida ay kurida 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 laaya galada laaya laaya galada allahu akbar allahu akbar waa dad aad soo gaaday waa dhulkoodii ugu timi weeye suuroy naad ku dhici weyday suuroy inaan kaa gobsanaan kuu sheegaya hadaba ilo gobs maqrise ilaahay baa saaka ka dhigay anuu maanta dowlad somaliland kulama hadlay afkayga somaliland nagu soo baxa omaya anina duryada aan dinin saaqo sharaf lahaw qabiilada isaa ku qabiilada soomaali ugu sharafta badan tan kamid ay baan kuu sheegaya anaga iyo hawiyeeyo iyo daarada ka deenta kala caadigaadi lagu garabaatay taarada ka caadiga ayu hawiya kale caadiga ayu ina dad fiican yima ku sheegay ma jibday markaan ka saarnay magaalada la ilaaw laas aanu xaarkin iyo dhuusidii aanu aniga saarnay aan magaalada garow idin geeyney waxaan noo yimaad erki aderki baan noo yimi oo kuma ma taqaana wa farole wa ninkaaga 47 kan aan la hortaagnaa ciidankiisa lagu soo fasaxayay ciidankiisa lagu soo direeyay waxaanu geeyney hotel ambasato ee hargeysa waa hotelada ugu qaqaalaysan weeye isaga uu geeya laakiin aydina kale midma geeyay waan geeyay hotelka la geeyay cid wax ka tirsatay ma jirto cid maagtay ma jirto halkaas iska joogay iska raaxaystay ilaahay wuxuu ilib geli siiyay wuu cunay lacag baad boorsooyin lagu garay deeq jabadaha bowl abow baaba lagu dhidii juice bowl uu tagay laba bilood kadib ciyaal yar baa idin yimi oo garow yimi ciyaal yar baa garow idin yimi wala boodiyay ma baad ku ridatay ma ciyaalkiiba wad qaadatay gobolnimada waa marka weey ilaahay baad ku dheeray waa dilaa dhageysta soomaalidi kaay bilaa dhageysta waxaan bal ummadana dhageysta ilaahay baad ku dheeray waxaan bilaa dhageysta ninkii ugu weynaa inala dagaalamayay bal inta argeysa keenay caasimadaydi ma hadin ma dilin ma maagin waxba kuma oran hotel baan geeyay haye si fiican oo sharaf loo dalkayga uga diray waayo karaamo sharaf buuga mudayn ninka soo dhe soomaaliyeed meel uu joogo aan isfahanno oo si bilaantina maata wada hadallo adna 12 jirad xidhaysa adna 12 jirad xidhaysa aad lacag weydiinaysa weliba
Okay. Ragi gorri. Ena Somaliyeed. Inta kursadaan. Behdileen. Hoogan. Fiidiyo ka soo duuba. Waayo. Ilaahay kuuleri waayo. Read this way dear. Somalay bar this way dear. Somalay this way dear. Owalaalo ma sayray maxaan weeyaa walaa soo tan barxad digrawi. Aniga buraayni ka rabaaye. Anigu walaal inamadiina deedii soo gala lifeta. Walaalo adiga kuma hadlayee. Inamadiina life idin soo gala. Waxa ku tiraadaan idin ku dhacday wax rabnaa burco. My city. Anu buraan ka imid burcad. Burcad iska daayay walaa kan dhan kaniga wallahi. Maalaas aad baad deeman kareen waa kuwan. Soo tan grawi. Okay, asir arin. Shucuurta magaalada garo wallahi maanta waa si kale. Gablaha Soomaalida Ilaahay halkaas geeyay nabad iyo sharaf ku degeen laakiin waxaan u rayaan dabla diini. Waxaan baa inta ragga waaweyn ee soo raasayaan bay abla diini soo dhigay. Bay. Na bay baan ku yidhi. Na bay. Na bay. War bay lahayne kugu dhacday. Ilaahay nin buu ka dhigay dagaal ba soo qaaday maxaad garo ugu arraysa garo dib imiga u galeysa abla iyo carruurta iyo maatada daftada inuu galeysa. Okay. Adeerkii shalay muxuu yiri markii BBC markii wareysanayso war goormaad lagu soo weeraray la wareeyay ku dhacday goormaad lagu soo weeraray ugu salba baxa waxaan la soo weeraray bishi 19aad lixdeedii taariikhda weligeed inta nolaamo demo aragba bishi 19aad lixdeedii waxaan la soo weeraray hortagaalay reer majidhoy bishi 19aad anuma garanayo ma garanayo walaal bishi bishi 19aad weligeed ma maqal baanagu ma maqaldee ma maqanagu nu bishi 19aad ma garanayo walaal suudiga adeerka ku baaray degdegin waa BBC ugu jiraan waa ma taariikho anigu ma hayo anigu ma hayo oo taariikhaagu ma dadka soo bandhigaya oo dadka tusaya waxa tahayde who are you waa dadka dadka tusaya suuroy suuroy no more suuro hal ku dhigayga waxa way hadaan duriyada nahay no more suuro no more suuro we don't like suuro man marna suuro saay walaayn rabin walla maari karna suuro ma soo dabar gooyin ururka la dagaalanka suurada ummada Soomaaliyeed anagu wiisa marabna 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 ani BBC na wallahi yaa sabani BBC na cambuulay baad lagu xagaysinayay bilay nacad ku dhacday ruuxana maxay aniyo BBC markan uga tagayna oo ka farmaajay muxuu yiri isaguna sidda dagaweyn loo joojiyo isaguna waniga daarada tagu waalan baa oo ka kan waka daarada tagu waalan baa wada waan dhigaab kanani waan dhigaab caadiye wallahi waan dhigaab caadiye ay wuu soo qoray isaguna twitterkiisa war naga ku dhacday sidda dagaal ka loo joojiyo ugu dhaqsiya badan waandiga wanaaga darada ugu walaqo kan wanaaga darada ugu walaan weeyii wasay wallahi weeyii gabayadii ciita gabayadii la tiriyay sayid abdullahi xasan tiriyay aniga adeerkay tiriyay 26 tuu mooda ma tirin karo ma tirin karo 26 tuu laba halka dadisi asu kuraya sidisi adeerkay no more suro no more suro surada ma anoo marabno marabna anagu surada ma anoo taariikhdan ku baaray BBC dan ku baaray wallahi wanaaga surada ma saa marabno marabna saa surada ma waa dhigaan xanuunayde wan dali saati bilaad ma saad niyo bilaad ma ni bilaad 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 baash dhiin ka day saati wan ugu wadaaruna saay naga jooji baash saay baash ina hami buuxna saa walaa suuradi waare de tro meela hadlayno war noos ka saar biina adeerkay maash waa kan waa kan waa kan ama shabaaliyaa war ma suwaayad ma ka doonaysaa kala biyo kala ku dhaa adu ma wanta ma suwaayad bad nabad iyo sharaf ka rabtaa degamada digin tan ma degamad leedo dhageysta dadar ka dadu ku hadlaya bisha deel soo weeray dadar ka war war qof nabad haysta murqaama adu aan buulad cunaysa socod aad ku xaraysaa aw Soomaaliga da soo baro saab rar buulana isaa aan buulad ma soo wada dhusay har hoombara ma hayso wada libaax hoombara ma hayso wada libaax istru waa kalmad qaar iyo aan buulad ma hayso wada dahar iyo dhuso har iyo dhuso ma soo wada de aan buulad anuu waan murqaama waan qeyle waan jaada maalinta dalma marka barana adu kaaga maaragtay iska daa adu muuntii baa dana cunay hargeysaan ku dhistay buraan ku dhistay boorman ku dhistay laasaan ma ku dhistay ergaan ma ku dhistay maxaa qabtaa aan buulo dhan qot ana adeer ka dhageysan deena adu maanta taariikhdu ay tahay bisho bisho shan iyo tobnaad bishi sharaad waxa ciidamada Puntland dhageysaadeer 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 bishi shan iyo tobnaad ayaa ninkan deela soo weerara
bishii shan iyo tobanaad baa aniga la soo weeraray odayga waa la soo weeraray ninkan xilli uu ka hadlayo okay tuqraqa dib ayaa jooga waa kuwan red now now waa kuwan geesiyadii geesiyadii soomaalina waa tan dabalay soo diray red now waa la soo diray ala sheer garay ala sheer garayo alla sheer garayo alla sheer garayo wat red now gobolka sool gaar ahaan goobihii ay sagaalada ku dhaxmareen ciidamada militeerka Soomaaliland iyo Puntland wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo la hadlay saakiisha ciidamada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhaxmaray ciidamada Puntland iyo Soomaaliland shalay uu ahaa mid ay dabada ka riixayeen mas'uuliyiinta maamulka Puntland waxaana uu sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukarak Waka warki watukarak baan joogay adiga adeerka garow jooga garow ayuu soo baxsan yahay soo gardi garow jooga baba waxaan la soo weeraray bishii 19-dii garow jooga ana gudoomiyaha baarlamaanka wasiiradeedii ciidankayga wuxuu tukarak way saacadaan kula hadlay leefta ugu jir taageeyeen suuroy dadka marka maxaad ugu sheekeen wataas TV aad aan wada daawo waxa uu wasiir ku jiray waliba aniga oo inay garow caasimad tahay ciidanka waxaanu siinaynaa Feverson in aan garow xuduudkayaga oo dhan ku dhamaan si aan u dhowrno xuquuqdeeda caasimadnimo gul gul yaan ilaa for a time being siinayna ee meel aanu ku garow loogu socdaa ma jirto kuwa loo reer sheeganayana waa reernimada cidin nagama leh waa kuwa waa doorka dadka lahaa jirka wasaaradda gaashaandhigga waa kuwa dhubaanti wariya iyo sangeligi ay baaqayeen nabadeed oo hore ay ka soo saartay xisadda ka jirtay deegaanka Tukarak balse maamulka Puntland aanu dhig kala qusin hay'adshee waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland ay guul ka gaareen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Tukarak waxa arkay saaga ku aad nabad aan ku baaqaynay muddo dheer in la qaadan waayo natiijadii caawaqamadii iyo wixii ka dhashay nadeeyo aan hore ku aragno saaxiibtaliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynaya guusha ay gaareen wixii guddi ku dhumatay wixii ku dhaawacmatayna waxaan ilaah uga baryaynaa dambi dhaaf wixii ku soo cadgudbo dee xasiloonida iyo nabadgelyada halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliya maxamed faarax waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga xuduudahooda ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay talaan mooyo ay waxba yeelin waxaan kaga sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliya wixii ka dhintay inaa ilaahay naxariis jannada geeyo wixii dhaawacnaa ilaahay caafimaad waa dagaal lagu khasbay ma aha dagaal ay iyagu soo doonteen dhulkii ay ku dhaarteen aanu annaguna ku dhaararnay ayay joogaan oo weli dhul sii xareen oo cid kastoo timaada caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan laakiin ay hore u soconayn tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqaynaya maalintii dhaweyda yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Soomaaliya meesha uu degan yahay joogaya ilaa wada hadal la gelayo Soomaaliyana wada hadal ay diyaar u tahay dawa laga badbadiyo waxaa la siiyay intay ku maqan yihiin dabaaldega ee ka gaarsiiya caruurta yarayd baa ogeyda wax islaadeen ciidan ku dabaaldega guushu waxa weeye dabaaldegiina ciidanku waa maray oo markuu marayay ciidanka iyo gobollada oo dhan shalay gelinkii hore ayay ahayd markii ciidamada Soomaaliland iyo Puntland ay fooda isku dareen dagaal dhowr jeer kaas oo qaatay saacado badan isla markaasna lagu kala qabsaday sanado dagaal oo u badnaa gaadiidka waaweyn ee dagaalka balse maanta gelinkii hore wararku waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland iyo Puntland aanay jirin wax colaada ama dagaal dhexmaray iyadoo balse la filan karo saacad kasta inuu dagaal ka dhex qarxo labada ciidan waxaase deegaanka Tukarak laga dareemayaa barakac iyo qax ay sameynayaan dadka deegaanka iyo kuwa xoolo dhaqatada ee aaggaasi ka dhow kuwaas oo ka cabsi qaba inay saameyso madaafiicda iyo hubka ay labada ciidan isu adeegsanayaan
محمد اسمع عبد النور تلفزيون عالمي يا صاحب هذا ما يقول لنا اني ورد بول انا ورد قروي عاصمة هان ما اقوصنا ولا لا يا رب سوروي ما هذا كبرا قلاص انت في اللي بتجيد تقرك تي في اللي بتجو عيدا كي بتجو ما هذا اللي بتجو تقدمي برلمانك بتجو انا هذيك غير كان غورو غيسو بتجو هاي هذا خدك خلط يا ور غرماتك صوير ام بيش شري تبنات ما كان تال بطل هو صاد يمشي هو بي بيش شري تبنات اللي حديدي ورياله نوك لو هذا نيو رمضان كريم هو دبات فيلك هو دبالي رمضان كريم نو مور سورو ولا سورة مربنا سورة مربنا والله سورة مربنا وهذا رقتان ماذا حد يدي بتشوكتا واحد شوكا رئيس البرلمان كيف تشوكا ما هم رأى رقتان هذا رئيس البرلمان كيف تشوكا ماشي يتقول تقول تقول بيسي بدل غير يدود دلو يريبي قوة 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 ولي قيمة قهدان ولي قيمة أردان نبض أداد ربتين نبض ورمنا دقال أداد ربتين لكن ولكن وصي والله دبدا قولي لنك قلن دبدا أستير مارك يرب يرب لما ودي قتانا لما ودي قتانا ودي قد دو دخريس تاي والله يقول دبين دبال دادي والله والله ميرك استيوه دا دا شوكتان دي سمال لان وحدنا يرب دان كريم وحنا نقول ندين انا ادو ادو اكو قادان دين تاعسك عيوه انا ده ايوه تنما دا دا اكو قادان ايا اكو قادان نقول هين عايمين ابين عايمين ولالدين عايمين رمي النواد اكو دانو لانو ايه ايه بس هده دي النواد روغين تقول فالكحين ايوه انت كاراي ما نكس ادو الكورين ايه ما نكس ادو الكورين ايه ما نكس ادو سيور ديسة ما له صوت عريسة تدك يا صورة يا غلاف تانكي بلاي غلاف مايسة وهاي أنا كحيس تاني مايو وهاي أنا كحيس تاني مايو وارد برد ب هذا لايف صوت كان ترو محي شيء دورا لايف هذا صوت كان ترو محي ورد دورا ترو ما ده هذا بدل هناك برد قصاص ما ده هذا بدل ما لين تك تكرق أي مادن إلا بري إلا ساعات ما برد قصاص الله good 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 بس في عاد أتنا هيس تاني دوا هيس هو هبون دوا أتنا ديك هي تدري دو كوسا مايزا دك دي هو بمواطن واطن سك يا سي كوا بون هوغي سك سك ار ار هذا الصوره ار ار هذا الصوره ار ار هذا ار ليباني هذا ار صوره ار صوره أبا قسام يا ننتهى ليلو فايز أبا قسام يا فايز والله هذه أبا قسام يقصد بني أبا قسام يقصد بني أوكي ما صدي بنقلينا لا تيد بنقلينا إيش ها أنا كذي جيني ناس أحد كذي جينا وحن قرر أسمع هاي أنا ما أسمع عرّاونة ومد إلهي نبت قلية صوري ومد إلهي نبت قلية يقول على دين دين بتقلية ورد بدين دونته بديني ماذا وقت؟ ورد بديني ماذا؟ وارب هاي تير ذي والمقعد معاي ذي وباقي ناي. تو ناي أول هاي فنعد فنعد. يس واح مقعد هاي نيو. سك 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 هذا الصورة. سك صورة صح. ولا لا يا. صورة صورة. صوري ميزتينا أما مرة بتاع صوري هذا إذا نبدر من تانا كنوا يطلعين ناظر أنا عايز كي علمي سيني برا حد يقرا والله عاد بو تشبي قيد ودا أوك أوك ولا ليه تشبي قيد قرا واد سي عرسة يا درسن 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 بيه أوكي gormu taro gaas aan dhaweeyay ma laa de inta qarag tu qarag gaas aan dhaweeyay de gormu ma laa mag door gaas ka cunayaa wixii la wareegayaa sultan ilmaha ilmaka mag door cun badan wuligi wuligi ma arag walaa nebe ina arag ba sigaash ka mag door buu cunayaa aqas uu soo fadhiyo marka ka arad mag door ko khair ka waa ku aad ka joogta ragii kula mid ka ay door kuwalka joogay ordu tigniyo halka uu ku joogay dhexeer ka doorud inta magdool cunays toma jeera dawris waatan heesta adiga ku waabo dhageysoo wariya
exclusive by Somali new inter treatment. Allah, wala ku soo galay tii liba had ee lagu soo galay liba ha. Waka saa. Hadda la keenay geera kala xamada. Adku xayba kaari oo kala dabay. Wallo. People. Yes, yaa raza, dalkayga waan tabaana. Eena ma shaqayno wala. Wala ku dilayna horena ku dilayna ku dilayna iyo. heesta idinkaas ku qaaday heestaas ku qaadeen waxay waa nooma
هذا اسمه قاضي وعويا كوداي كوداي سورة لان كوداي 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 سورة لان كوداي ورتو كده كوداي نيمار كمي ويرين انت وسورونا يا بلادك بلادك سورونا يا مركب النوم ودي كوداي نيا ونا كت كده كوداي ويدي سناني يا عدالة دكي ما قبل هاوية أنا كمكين أنا مورن يا تري قبل هاوية أنا مورن وصرف أبجال باري أبجال أبجال باري يا ماني أروكا مانا باي قمبا إذكما مانيس هابلي يراب الكبسر عيسا سيلك العبد الكبسر عيسا يخصى أي حافظة East Africa. East Africa. Ria, it's a boy's side. So all the all of them, how we were good. Why don't I get rid of Somalia? See, lower the land, can gank and mess. I start. Oh, yes, look at the summer. What can I will not let you get a view? What can I will? Masana de Walcuna. What tell you, Masana Walcuna, till I even could tell you why I got one of the blood and do you? Well, I saw a Kunogon men, or be like Kunogon men, or to like Kunogon men. In the Delkin to her, Sinny Sin. A Madadina hero you. A Madadina chair, never meet the gate of you. Habeen kii go urdu guriga lagu soo dhaayay dambaysooni kiina kiina madaxda ee la doortana loo oran lagu qaylinay leeriyana yala kala baxay laamiga macawista warchaan ay diid qabriga ka soo toosina naclaa biin fiyaal daawiyo ragii nimeeyaha wiyo ragii hawiye dadka dil jiray dadka leen jiray meeye muryaanta waahay majdhayo faan ya suuray dambade tolaayo tolaayo wiyo daaga dadka intii madaxda ku haysa wallahi wana ma tiriyay wana ma tiriyay eriyada magay ma ku dhaw diwaaskeeriya daawiyo waan laaya channel ID adeerkay soo ugu kaga soo aray halkan adeerkay war adeerkay channel ID ragan garow soo ugu keenay ragan imiga macwiista dhex maray oo muqdisho bow soo waray xaqad farmaa cha chogo bow soo waray qaar ka farmaa chogo ay waxan adeerkii soo ugu yariday hawiyo waxan laaya walaalaya war waxan laaya oo dalkii naga saara oo nimayo dalkii na dhista hawiyo aqal gal ma laba madaxweynaha deeyay Soomaaray labadii nin daaro oo taageersan waligaa ma arag nebe walaal aan arag wallah wali madaxweyna qaran weeyo madaxweynaha Soomaaliyeed wi waligaa ma arag idinka ugu qasbayna farmaajo inaad ugu qasbaan shalay daal aan soo buuxay walaalkeena dawladda muslimka daahir yare daahir fariid shalay uu ku dhagnaa daahir fariid daba daahir fariid shalay uu ku dhagnaa adeerki oo Sheikh Sharif ku dhagnaa adeerki uu ku dhagnaa wuxuu yidhi adeero saar waxaad maahay jooji dadka waxa wada qaybi eegani waxay sii moodan ma jirteenka gaarsii wax u dhubaantaa si oo isaaqay la jooga si ogaadeenka si wadka si qasiib u laha wadaadeeg oo daal aalis haasa sheekh niga u bixiyo qoslaya waa isaga waa adeerki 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 niga u bixiyay qoslaya waa isaga waa isaga shalay buu galay eeg ningaas inuu daacad yahay shalay buu galay reer suuro galay shalay reer suuro galay meerta intu galin wuxuu amaanayay ninka la farmaajo oo ninka ugu ololeynayay buu aad buu ololeeyay ololeeyay saab buu tuma saab farmaajo farma wallahi indha ka timi wallahi ilma ka timi wallahi umada soomaaliyeed ay ilma ka timi daar aalso anuu ku dhagnaa waan haystay daar calaysu wan waxaan mooday inay khaldan daar calaysu wan iska miskiin wan rudu shaqada daar calaysu anagu saaqay ku dhayd dum usrudiin baan nahay markuna soo galo daar calaysu wan ku wada boodnaa okay ninki oo yeeshay shalay to daar calaysu oo yeelaa guul Soomaali guul baa soo yeetii marku inaad yarkii maaga khayra maaga war khayra war dhuwaa sixii sax ma ahay waasaan ku yoo ma haba ma awistii raay xinaaya ma xaqad nabad daag taga tuuran hulif barbawe barbawe nabadid baat umada soomaaliyeed ma rabtid bawe umada soomaaliyeed bawe wax ku taa khalad bawe umada soomaaliyeed dawan laga qabta barbawe garabaat barbawe ay ka warshay adeeradii markuu caayay sadii samurda naasa la dhacay baqdum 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 ee aanu saaka ka dareerayeen saab go'tiba yeed daar aaso
مرك نيجا تاغرينا سوكي سوكي ساكا دوتمي هات مانت كويس هادي دار عزوي مانت كويس هادي وين هادي فما تشكي كتا هادي وين هادي صغيرة وين هادي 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 ilaahay dawad geed dadku qofki halaba afar islaamood oo waaweyn oo yaalbay deeg u soo diinayaan meel alaani milkii ma tan la garan laayay aan qori fiin aan dagaalamin fiifa uu yeeni uu yeedii meel ka soo joogo fiifa uu yeeni anagu waxaan diidanay dawladdan baan diidanay farmaajo dawladda farmaajo waa taageersan oo aan dam qadaad weyn waa qadaad weyn dawladda farmaajo niga taageera anaga buruuga hoos fadhiya oo qadaad weyn wi وقالت وين نيجا كصوب انا قالت وين ما هو يوم انا كصوب عادي جوزي على هواي بوكا على قاعدهي انا يوم مجالا مرتوكوى رجي هو يوم مجالا لو مربى معلم دمبكو راي هو يوم هنيني هو يوم هنيني انا رمى شدوني ريدي وانا جاي مجالي ريدي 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 واسه سارة الله ولكن وعكولين قرن وعكولين مصبح يتشيم نقضي بالحويني باركيهن صوت كوري بسم الله الرحمن الرحيم شكرا سيدكو بلاشي وقنت يا قبادي قرعة انت اول شيء ما تدري سين ورا هويو هويو سوريا ساندركمني ورا هذا درتي دري كلا وا فريدوم اسا وا فريدوم سمر وا فريدوم اسا وا دو دو فريدوم ادغو سوره دلكاغا كسار انما يير ما جدو دلكاغا جوغا اي مغالي مقدسه كو مامور يا كسار ان ويدن معاي درين ما جدوي هبلين معاين انت اسودن بنليت كو جرو ويدن يا بين معاين ولادين معايا رودي شيء وايد لاين ما ابا وايد دويل ما ذا هذا يدي بايت ادين شيء تو دي دي كنت وايد لاين ما ذا هذا ما كاروت ما ديش دو كواس قنتي يا غبغبدي يا برنامج كينا هيستان اتاك وشرف هايتين ماي نيجا هون صار يارك رواني كا نيجا قول استي واري كا أشيل كوب ياري أشيل كوب أي تي ماي نيجا قول استي واري كا يهات كيسي سكتة يديو كوري كلاي أربسي ولا سامي هاي سكر عايزة هذا اللي هيستو دمي ورب دمي ليش ومين ما تشيله هذا سكر عايز فرو هذا سكر عايز صاحبه ليش إنك كعبسل ماي خنتي ليش تريا وقالوا قالوا أن ورسام موسى أوالي وهي ذا وسبا سيقري سامان تنوع اللي قلت رأم المي خير كلاها أن لو قلت لقري أن هو يوينك وهي ذا ما عاي أذيك عن كله هو يذا قور في عن به وقور سما يذا هو يذا وقور في عن هو يذا هو يوينك قدم علي هابي مادر دي علي مارنتي هو يوينك هدونك شريف الكلام دي قبلت أنا وياه معايا أديك لكن لبنان بس كارا لي نيكو وياه عايا لبنان بس كارا هو على كارا لي فتلا كون مخنودي ده روتو كون مخنودي ده ريال مشي ده دلوا وصمة كارا لين تلو وانا ودبي يمان لين تلو وحماي لين تلو كوا سات ده كلا يوم تمرة لي يلا نكو وياه معايا نكو تكو بدر حالا ناي أنا قول محلا بانة إن كلا بيكون كلا ده كنشا وين لي أنا وياه معايا ناي هسا يقدر نقيسينس ويا ما عينا دنا ما عينا نقول يد ويا ده عنك دوين نادو ده أديك أم قارك كرام خوسي نابه أنا وأديك أم قارك كرام خوسي نابه صديق الله يساق ما وصي ويك صديق الدنيا يساق وين دلا صوب عيد يوتيوب ده كبه سيمبل معان ويا ده يجيني وتمسكينه
هذيك انت دابا مرقها قال لي كدبيني هي لا دروك غير زعاني دريا فايزاي توصلوا انت ولا توصلوا انت فايزاي شرب شرب يا سنا بنتي جوتاي الله سرق عيدين ميه الله نقد بلدك يا تتك اقل يا وريق سمالن انا راتو دوله امر كبير ويسع دوله بقاله يا داي تعال انت هات داي داي دوله وجيت والله سيدنا يا ريا سواتي كنت واشار صعبي يا سلام تمالي سمالك يا عم سمالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا كل سلام يا ولا شيء سولو فايزو السلام عليكم ما أنت عد مشرة عدك بيجا هلاوي بسم الله عدك واتشرة واتشرة عدك واتشرة تقول لك ويستعو حقبة ملاي لما ضحنا إذا بتهويه تقول لك ويستعو ويستعو Thank you very much for the respect. Merci beaucoup. Grazie. Faizu, Sogra, we love you, Mama Faiza Sogra, Ria, Sogra, right now, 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 Kuzo. And Arinka Dagal Kano Hankor La Ortor, wa Bil Rabadan, wa Bil Barakaisan, Malin Dagalo, Bahi, Mahanin, Ade Somali Lanokoto, Ade Butulandinokoto, Ade Mukdishanokoto, Ade Adun Kadan, or Muslimity Choktenokoto, Anigu Hale, Musil Hadkar Kapta Ilahi Hakeno. een maxay ahayd taayay kuma faraxsani in ay maaragtay diriraan laakiin waliba waxa aad iyo aad maanta aniga iga naxdin badan oo yaani si gubanaya qofka Soomaaliland ah een Putland raabta u yihiin ama haas u yihiin ama family u yihiin waa dadku waa dad iswada dhalay waa dad ehela waa dad meel wada degan wax anaga maaragtay runtii farxad gelinaysa ma ahanin إن ما عرفت إلا دجالمو أنا كل هاللي أفكا باش هوية وحان قبنه يرقي وين أنتي عقل له أنا وأنا قرنا يا أدي أدب أنا وحنا هاي رالي كمي هني نساقي إنو دنتو رالي كمي هني سمران إنو دنتو رالي كمي هني دارض إنو دنتو رالي كمي هني جبويا إنو دنتو رالي كمي هني شخص سوماليات إنو دنتو وعطانا أنا وباش هوية نهاي arrinkii wax ku soo hartay ninka la yiraahdo Ilyas Burco hawiyo meeshka ka caawiya taana anagu waxa aaminsanahay wax la yiraahdo dimuqraadi qabyaaladana anaga aad iyo aad baan ma aragtay waligeena waa ku liideyno dad iyo qabyaalada waxa uu raalay maalintii uu ku soo qoray Facebook ayuu ku soo qoray maalintii uu gaawiye iskuulada qabyaalada waxa ma dhigan buugmay sidan baan wax mudan ma ka qaldan bilaab buugmay tii anaga awogeen baa wuxuu nagu soo koriyay Ilyas oo taariikhda hawiyo wax yar aan ku sheega awogeey hawiyo aniga lix ilmood buu dhalay lixda liibaanta liiraada wuxuu ugu duceeyay in ay ummada Soomaaliyeed ay siman oo dad siman u noqdaan waligoodna cadaalada ka shaqeeyaan markuu anagu qabyaalada waxaan ka hormarinaa cadaalada laakiin hadaan qabran lahayn
Somali cid joogi lahayd baaba iska yar buu hawyu hadda qorisida taxta kaawa ama soo soo socdo tungu of course walaa kaawa hon maayo waro ma qasna tirin ma jidhay walaa hawyu hadda hadda qorisida walaa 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 taa qaadu dig dig tuguni walaa ma mooriyan baby fe no fe play no fe marka laakiin qabyaalada anagu ma naqaano waxaan kala idin sheegayaa horta reer Soomaaliland iyo reer Putland qosalkii waa naga dhameeyseen tukarraq waxa leedeen idinka haysta Putland waxa leedahay anaga haysana meel ciid ku taala marna calanka Putland baa soo marka car marna waxa suran calanka maxaa leeyahay Soomaaliland labadiinaba anagu horta waxa idin ku dhaliilayna waxyaalaha xaqiiqda labadiinuba waad ka fagtihiin anigu hadaan u hadlo red now imigaa ku saari karaa way daawan doontaa madaxda Soomaaliland ugu sasareysa ciidan ciidan ma mid horta anigu reer Putland ma daawanaysaa imigaa ma daawanaysaa faaysooy ma daawanaysaa imigaa gudoomiyaha baarlamaanka joogi haa wadaawade laakiin marka iyo kamee gaasmee gaas muxuu marka uu soo hadlo way gaas taas way cadeysa in aanu guuleysanay dadanaysa haa laakiin fiiri anigu labada dhanba midban ku aqaanaa isaaqa waxaan ku aqaanaa niman qeylo badan oo qeylo dhaan cirka meesha iyadoo wax yar ka jirin horta qeyliya reer Putland anigu waxaan ku aqaanaa haday wax harka dilaan 8 nin bay noqonaysaa haday wax dilaan wallahi horta wallahi wax harba dhimatay laakiin 8 nin buubooniska horta ayagu aad iyo aad Soomaalida kala ugu horeeyaan xagga buubooninta marka kala wareegay defaan lagu xanto adigu ku socon boo reer defaanka lagu xanto dana ugu waxna marka ala kulli hal waxaan leeyahay ilaahay maslaxad qeyr qabtaa idin dhaxdhigo bil rabadaan weeye farxad kala noo taala rabadaanka u dabaaldegayna oo qe su'aal kale ku diinay faysay xagga anaga dhig dagaalkay waxaan billaahay waxaan anaga haysanay dalkayna ugu loola aha iska heshiyay su'aasha ku diinay waxa weeye een hawiye dadka braablishada ugu jira ama dadkii aad doon leedeen kaleeyahay madaxda ahaa waxa jirta maalin dhow toro inaan yiro hawiye waxa een inaan yiro hawiye abu adeerkadu ugu kufsaday magaalada gaalkacayo wada ogtay buraaga waranta haye dadka ay wada ruuyada sax ninka kufsaday waadaga adeer waadagi hooyadii hooyadii qabay soomaaha haye cid ka hadlaysa wali la maarag sax ina yaro isaaq xidhay oo isaaq ahayd oo dhimaca qoreen la leeyahay waxa taa idinkiina waxa taa la dhex raacay dadka dhex raacay aan gart waad arkay salka soomaa okay madaxdi hawiye har iyo habeen waxa lagu xidhay magaalada Muqdisho ayaa si bareeda lagu xidhay lagu dhacay nin madaxa goorma la xidhay maxaa daarood kale u xidhay waxa ta shaqdeed doon xidhay muxuu u xidhay farmaajo muxuu u xidhay daarood ki joogay magaalada ka buuxay si sharaf loo eeno dadtimay tii siyaasadda waxaa soo roon deesku soo koob arriga daahir calaso markuu galay ninka leela farmaajo labadii nin adeerka u ahaana u maagayay way loo caayay maamulayaan duucay dabcaas u caayay u daarado dhan u caayay waliba ma jirtaan roon duucayaan way inuu manaasiin beti maxaad loo arkay dadka ilaa ah marka mid aan ku fahansiiyay marka horta adiga hadda soo wadan waxaa joogtaa qurbaad joogtaa wadanka qurbaha markaad joogtid waxa weeyaan balaaya ku sharqamaysa qofkii dariiqa ku soo fiiriyo waxaad moodaysaa inuu adiga wax ka sheegayo shaqada waxa moodaysaa in lagu cunsuriyeen haya adigu maanto dhaw waxaad ku jirtaa dagaal dad nafsi qofka anaga hawiye hadaan nahay waxaan aaminsanahay wadankeena anagu leenahay saa wiilka daaroodna wuxuu aaminsan yahay asagoo socda inuu Yemen ka yimid wiilka isaaqna wuxuu aaminsan yahay inuu carabaha asaguna ka yimid marka anaga wadaninimada wadanka aan iska leenahay ayaa waxay noo keenaysaa inaan noqono dad degan oo relaxa oo gurigooda jooga oo dhibaato ku jirin xiritaanka ku soo hartay hawiye horta cid xiri kartaa ma jirto laakiin ayagu ayaga isxira dimuqraadinimadaana u keenaysa in ayagu isxiraan in ayagu diriraan because waxay u jeedaanba ma aragtay iyaga intay dad kale ku mashquulayaan horta aad iyo aad dad isku mashquulsan way waxa ku urta xagga siyaasadda daahir cala soo horta waa journalista weeyaan oo dhowr hor karno waan sheegay hadii uu wax maago ama farmaajo maago ama musabbiix wax ka sheego ama xasan sheekh wax ka sheego macnaheedu ma aha inuu qabiil u socdo laakiin dadku markay markooda hore xanuunsanaayeen oo cuqdad qabeen oo danqanahayeen haddaa qofkiisa soo hadal qaadid wuxuu moodayaa qabyaalad inaad ka hadlayso anagu daahir xoogan ku difaacna ma waayin daahir asagaa kunkaroona asagaa waxaan ku leeyahay nabad iyo nolol oo dhan albaabada u soo xiray asagaa midnimo qaran albaabada u soo xiray
cid hor istaagi karta ma laha waa nin landheeraho banaan degay joornaaliiste ahna cid uu ka baqaani kar faamilka uu ka dhashay oo ka soo jeedo ayuu markay wax ka qalday yihiin uu qaladkooda sheegaa wixii saxana waa nin ka hadla haddaa og tahayba ninkan joornaalkiisa iyo wixiisa ugu horreeyaba faamilkiisa uu ka bilaabi jiray marka hadday caayeen ay qabyaalad ahaan ku caayeen ayagaa danqananay qofku markuu isagu cuqdadaysan yahay oo wixii la sheegaba dhulkii uu maaragtay uu aaminsan yahay inuu ajaanib ku yahay cuqdadii qalbigiisa ku jirto si talmaaha qofkaasi marka wax kastoo la sheego waa very sensitive waa taabanaysaa anagu haddaa uu yanahay qabyaaladda waa ka gudubnay awoogeen baa bahasha nooga soo duceeyey laakiin maanta ficil noqoto oo edab darro noqoto anagu cidda uma joojine kuwaan kuwii kasii waaweynaaba inta kabaha la durmarnaan badda baddeeda geyne marka qabyaaladda annaga waanala kaga soo duceeyey waxaan jecelnahay nabadda dad nabadda jecel baan nahay dad nabadoonnimada jecel baan nahay laakiin markay noqoto dagaal noqoto anagu east africa wax naga qaadi weyso etoobiyaan cidla dirnay maraykan baan anagu shaatiga inta u dhiganaan dirnay bakistaanti wadankalakeenaan dirnaymaadaamaciyaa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 
صح اوكي ما يسلايسان دمسنا ما بدي اقول دقين هرت والله انا هرت وحويان بوتلان يقل مدق صدح وحيالات باكد حيا وحاكد حيا ديغان وحاكد حيا دلشو وحاكد حيا حبب وحن مرك وابداك شوي مرك واش دلنا ما دي كرنا واش دينانا ما دي كرنا عربي الكاس عايز ادي مبر عايز ادي مبر مو قرن ايو واش ديشال واش ديشال بريد وتا دافر بلاتفور لكن انا وقف فيري انا قول واضح انا تي سوما على كل عواز درتين او وعدنا مرة يس واي واي هاي واي يا خاطر ما يدك خاطر انت خاطر انت دم سم شرطه عندي صوتهم وبالله عندي صوتهم هذا دخل انت انت وانكو قبت الدين ولا لا تين داي داوي تتقدم مايا فيري ماشي هرت هدي معمول كتشرو عمد الدقيهين تيدا بنان مدبع كوشيغ يا إلياسو ودن كصومالي اللباء قبل ايا اودي كلول او دكا اودو كلول ينو ادقال بدينا افيدنا بدينهين قبلنا واتقديرو وبرع برعاه دا مرتد اد مرتد رشرد انا قفل سو ديرتد مركاد يرتحي قبل كمدقنا واساسو كلا ما فهمتي marka lama dhigi kara anagu 24 hours dad dirirsan baanahay waa dirir karna waan heshiin karna hadaan dirirnana wax reasonable ah ku dirirna oo ama dhul baa la isku qabsada ama deegaan baa la isku qabsada ama geel baa la isku qabsada waxaasna wax anaga noo gooniye ma ahanin waa wax Soomaali oo dhan ka jirta oo meel kasta ka jirta okay wey dagaal uu dhaca oo ma dhigi kara ma dhaco maalin kasta la dirira Putland iyo galmi waa wax iska caadi okay wey dad Soomaaliyeed bay inay dhul been wada degnaa adna waa taayawii anay saaqwaan sax waxaan fuuso doonaa waya adigu isoo doonay shaashay bilowey bari ka jawaab dadka u sheeg waxa isoo doonaa waya danagu isoo doonay isku dilay fiiri waxa adiga aniga isoo doonaa weysay isaaq ahaan aniguna qofka wiye aanahay ku soo doonaa waya horta wadankan wax leeyahay la jeegan ba ka jirtaan ku sheega Soomaaliya jirtaan oo waligaa jir jirtay dadkiina dhalinyarada aadan fahansaneenina Soomaaliya markay dadku ay wax ma aragtay ka dhaxeeyaan ama nabad ku heshiyeen ama dhalashaha ku heshiyeen waa yartahaysay ku diriraan ama siyaasada ku heshiyeen sida ay ku diriraan oo madax isku galiyaan teeda kale adda fiiri ogaadeenka iyo maxay ahay taaye iyo aniga hadda lafta aan ka dhashay naba inay diriraan laga ma yaabo ma sheegin in jaala bastaarada oo anigu xabasho u shaqeeyo oo walaashiis badeeyneyno in adeerkiis deeyneynin يعني وحياله جيغان هو سو جيرينها جيرته او ك او يعني قبيل نمده كقالسن مركه ريزمداسا لغا يابا ان او ديريرو ويني سمرون او كل حد انغه وليغان ما ديرين اسما بغارنا با اسكو ديغان مني افندو هويه هلكاس دغا جيرا منا ديريران مركه اومده دن هورته مودا ديريرتو لكن وحا لغا يابا انغه بوتلاند دغالكا ان ديريرينا انو يها وا ديغان جيليد وا ديريرتا ميل كاست ايدنكا دخدينا ديريرتان meeqa arir qoy aad geel isku qabsatay idinkii dhulbahanta wiili abtigiisa geel isku dilay idinkii wartan galiba dirada isaaqa dhexdiisa dirada marka waxyaalaha baadiye keymid waa laakiin dadkeenan magaalada jooga oo ama Putland ha ahaato ama galmudug ha ahaato dad ka soo horjeedaan lahayn dagaal okay waa yeesu asa toos wa bar faizay ha toos wa bar an ku gaawi
هيرك ما تشرتي لي لو انا قبل ما تقال انا اذا قد ما تقال يا خلطان اما تشرتي ابا خلطان تم سيدك خلطان تم سنه خلطان خلطة تدخل وشك ديد يا خلطان دي انا قاعد خلطان تم سيد تشرتي تم سيد الى اللي بدا انه ما تقال ادو ادو قال دام قال لك عيب مين انا ونوي ما تقول لا تقال واحد واحد ما خلطان يا تقال اللي بدينا خلطان مركا كلي واسع سن سوما ما يعانك فانسية ميد أرتو وحا ويرير أرتو أدي خلطان أنا دو خلطان أنا دو خلطان أرتو ترير سو مالي لان أنا جسان أقبر رأ فكر أهان وامد سياسة دي سن وامد لربا إن لغو كلا ديلو داد كديغان كآد وذاكتين وامد لربا وحي لغا سو تغي أو قبيالد ده يقرن كي إن ديبلوغو نقضو وامد ما عرقتي أن أجي إن أمدو البهمتا ama warsangali ama idinka dad yaani wax la yiraado waxa jirta siyaasad qaab daran oo dadka la rabo in la kala dilo anigu waxaan qaba meeshan Soomaaliland iyo Puntland reerka nabad ka keenin kara waa dhul bahanta fikirkayga aniga waayo dhul bahanta waa Soomaaliland ah ha waa niman Soomaaliland ah waa niman waqooyiga Ilaahay ku beeray waa aaminsanahay inay maamul leeyihiin qaatumo la dhaho ayagu laftigooda aysan ku midaysanayn qaatumada laftigeeda meeshana isku haysta martina mare isaaqna mare samarroona mare isku haystaana waa xero yaga meesha dana wadan kara waa runta ayaga marka nabadayn kara anigu waxaan qabaa dantooda inay reerka dhulbahanta ahay fiiriyaan hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliland tahay dhulkan lagu diriraya waa dhulkoodii meesha dabku ka socdaana waa dabkoodii أنا وحن قبل لكن إلهي مسلحة غير قبته هيدن دحدقو رير بطلان وحن لي حوغا وايدن أقانا أنا قد درس بان إذا الله أحي قبيالة دا آدي آد باد أبون بونسان بلاي دا وات عشين ريها دا دشين معركة وحن لي دين بقول لها القف بان دلي أدي آد قرب سار دعني وحن لي دا دهب بان دعني فيلمان تاس عدا رير وقويق إذا ما قران كره خير مو ذكي ليها أنا وحن فانسلين دي وحن قوادي وذي سورو والله يا وحن dadka yaal isku dirin maslaxad qeyb qabtana allah idin keenay idin leenahay dhamaantiin faanka tirada badan ha la iska daayo wiilka soomaaliyeed oo dhintay anaga waa wiilkeena haduu etiopia ku dhintay haduu waqooyi ku dhintay haduu Puntland ku dhintay haduu xamar ku dhintay aniga waa same shit bay tahay marka waxaan qabaa bishaan barakeysan waxa la awlow qofta maro hooyada kala leeyahay dii waxa kala inaad bilaa akhlaaqtii halka bad green tayu ka qulo inta dhifurdi ee waawili warnima ma aha kala ha jira nima doob ma saar warnima waxa jirta oo ma aha mid ma jirta oo inta ciise maxmuudi doob ma saar ah kaso ma nima badan horta sida naaga oo kala ha iska jira oo naaga waxba dhaamin oo naaga iska caayaan waxba uma aragno waxa laga yaabaa xaafada shan gabdhood inay la dirirta la dhalatay oo shanta la dirir jiray marka gurigiisa qofku wuxuu ku soo karuu noqdaa nin naag ku dhagan hadaa aragtid beedku kasoo bilowday ba al iyo gabdhaha gabdhahaasu la dagaalami jiray marka wuxuu moodayaa gabadhii walaashiisada la dagaalami jirtay inaa anigu ahay laakaa loogu dhaartaa anigu habar beelweynta hawiye ka dhalato digir kasoo dhirigtay isaga ka xoog badan baana duurka cad baa inta feero duurka cad baa inta feero waliba jeebsiibna ugu dhaqaaqayaa marka iska ka ilaali marka waa idin salaamayaa adigana maadaama aan nin suldaana tahay nin dhalinyaro tahay shaqsi ahaan anigu qof ku taqaana aanahay bisha rabadaan ka faa'iideyso dadka isku soo dhawee nabadda ee dadka hadal ee de lifetime ku jiro waa ku balan qaaday lifetime ku jira ku dambaysay dilan garwaan ha nabadda ka wax khayr wax khayr ma soo geeyaa khayr baa soo geeyaa khayr iyo wanaag wadanka u sheegaya khayr iyo wanaag ee dhamaan aakhiradaada shaqeyso dan ninkan Puntland ku dhintana maaratay waa nin waa dadkaagi kan Soomaaliland ku dhashay ku dhinteen waa dadkaagi kan Muqdisho ku dhinteen waa dadkaagi nabadda ha laga shaqeeyo waxaan kale u soo diraya dawladda federaalka Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliyo waxaan maqlay inaad faraha kula jirjirtaan dagaalada Soomaaliland iyo Puntland hadaan kan nabadeynaynin edab darada shalay laga xanaaqay waa meesheeda imaareysa ha isku dayinina hal qori inta koofur laga soo qaaday in meel kale lagula dagaalamo ay dhacdo soo ma ahanin wallaahi inta kalarada idin soo qabna iyo shaatiyaasha ayaan sidii buskudkii baan ku jira cambuulo aan saaran baa noo tiinan daaqadaha idinka tuureyna hal qori laguma dili karo qarash ay dawladdu leedahayna dagaal laguma geli karo anigu waxaan u sheegayaa dawladda federaalka meeshan waa soo galaan
nimankan fila soomaaliya ku jira ayagaa facebooka naga badiya, twitterka ayagaa naga badiya, snapchatka ayagaa naga badiya, aalad kasta waxaan ugu dareenaa khayr oo galaa khayr khayr ku wuxuu mahadnaqayibada ku yaraatay like sadex soo gaad uu mahadnaqay in fiican baad khayr waa yaa taafada waay snapchat taafada walaa in fiican wada wada waan farmaajayta farmaajay weyn oo jaar geeyay farmaajayta daawani beema muddo doonga dib tigi waa isagii waa ma farmaajay tuu walaa darbaasna war ku dhacday baan ku dhigay kaalay hadda dugi qoray ma farmaajay twitter ku jicil yahay snapchat ka iyo walla saadada uu dadawada snapchat ka keleysa marka intaas ir waa kafta weey haday xanaaqayaan haday waa xanaaqayaan hada farmaajay ay isna aanu inuu yahay waxaan rabaa anigu aan sheegi karo waad waxaan leeyahay maslaxad qeyr qabta allah keeno anigu waxaan qabaa ilaahay nabada keenay haye somaliland yar ku qalbi moodiyan dad ka amsan tahay waxa weey somaliland way taagarsan tahay waa weeydeen one love Soomaaliland mid baa la yeeway ilaaway waxaan arkay kuwa Soomaaliland dar ah oo waliba baasha ka dhalatay oo isaaq ah oo qeylin haya ala hawl baa jiraan yaa hawl baa jiraan yaa waa dhintee waa kool dhahay mid xun u raayay weeye mid xun u raayay weeye qasab waxaan dhex jiraan dibraatimaa ka war Soomaali aniga maalintii intaa ra timaa ka daato maalintii intaa ra timaa ka daato waxa ay ka dhageysiin qof dibraatimaa sadex ku dhageysiin ala kull hal anigu kaasna waxaan leeyahay qofka xalaal ku dhashay qofka walaalkiisa iyo qofka islaanka ah minnaba ma farxad gelisanin dhintay isbando adiga uu walaalkaaga yahay oo familkaaga yahay aniga waxaan qabaa intii dhimateena allah u naxariisto qofkaasina waa qof liita wasaqna qori dheer baa lagu fageeyaa ifan xataa dadka haa ifan dadka ay farxad gelinayso oo maxay ahaytaa nin Putland ha dhintay ama waxa dhintay Soomaaliland dara aniga qalad baan u arkaa ilaahay maslaxad qeyr qabtaa idin dhaxdigo daahir calaamada aniga dayan ana dayan weeydo waxaan marbuuna soo gaadayaan nin dadii ruska urtay iska soo gaadayaan oo iska barjeenay doomanayaan moogti daahir cala suuba ku soo hartay oo maanta arkay xataa dad badan oo live soo galo wax ku sheegayo caynaya daahir cala soo wariye faraha looga gubtay haqiiqiyahana runta ka hadla in waxa Soomaali jirto dhan raas casir tu raas gambooni ka warqaba tan Soomaaliland ka warqaba qabyaalada og Soomaali daar cala soo tiisa ka hayno dhig ka waran anigu maamadan taageeray hooyo aamine muuse way heliyay dhow jeer mar xiyado lacay iyo nabad iyo nolol taay suuud kasta taay soo maxaa lagu haystaa arriga baan weer waran waa maama Soomaaliyeed may eedo horta anigu waxaan aaminsanahay wariyaha hadalkiisa markaan dhameeyo aaminana waa u galaya ninkaasi waa wariye dadka live ka soo galay oo maanta ayay soo qabanayaa soo qabay aamina ku soo hartay aamina muuse weheliye waa gabar wax badan og weeye waa gabar aqoonyahana waa gabar siyaasada Soomaaliyeed maaragtay u dhun dalosha kuwa caayayaana waa kuwa gaari waaya lagu xantaaya lagu xasuustaaya ka horeysa marka wixii gabar ay gaari waayeen oo ma aragtay banaanka degtay anaga kuleeyba ma aragtay wax macnaan oo sameeymayso qoladiina wax soo qorqortana mid baa idin sheeg la waa Janice Ilyas intuu maqan yahay war faraa wax ku qoreysiin iyo afka aad ku hadlaysiin iyo qalbiga aad ka soo qoreysiin intaba Ilaahay baa idin xisaabinaya haddaad niyadiina ku jirto wax qorcid kuuma jeedee hadalkaaga iyo carabkaaga intaba waa la waxaynaya marka waxaan qabaa nabadda inaad ka wada shaqeysaan oo dagaalada ma aragtay inaadan maxaa la yiraahdaan taage inaadan taageerinina waa inaad ka soo horjeedaan dad walaala oo diriraya inay idin farxad gelisa ma ahanin waxaan arkay mid yar oo calool buuran oo hadda u maleeynaa inuu meesha ku jiro yaa oo qabiilada caayo dir sheegta wallahi billahi tallahi aniga laangaab la raayayde ma dhigi karee waxaan maqli jiray laangaabku waa ka dhibbadaya laandheeraha warqabyaalada iyo balaayada ay waxa ka sheekeynaysa iyo dadka la laayay adiguna jooji meesha aad ku jirtaa Soomaaliland ma aragtay waxba ka qaadi maysid in Putland waxba ka qaadi maysid afkaagana ha iska ceebeen baan kooranaa dadka u soo duceey dhamaantiina edwaadi salaame war Ilyas oo soo noqotay mise heestii Soomaaliland baa shidaa markaan shidana tii Putland baan ku xajiyaa tii Putland markaan ka baxana ee doosan oo taalchirkan soo baahay duunay
هي دو ورق سامنا لما تيجي تدرس معنا عيال عفوا سلام يا أديكنا واقو سلام يا غير كهالجش شقيو وبل رمضان وانت سعيد انك تيجي لما تين قول باني دلنا هي تين مين هاد اي تين مين هسيد ولوا ودنا ولوا دبل دقنا ولوا ربت ولا انا واذن انا انا يا حفلة عددكم مركي ديالا يا دلوينك اصوت توريني سانشوشي تقال كتر وشك دقيقة انا ما تسيدي aa dagaalada duu idin ku jira may ha laga baxo bisha may ha laga baxo rabalaanka ha laga baxo hadhowti waxa tirada sidii ma aragtay kuwa hip hop ku markay dagaalamayaan ee dama aragtay takatiinada waa weyn xirtaan bay wax yiraahdaa come on nigga ma fuck bitch come on bitch wal hayt ree dawa was kiday sidii garanay wallah was kiday dabay dabay rastada aniga gabi dar salaay arkay oo taawul mistees sanad istees sanad oo dekor be sidii sanad oo انت بنانك استاغان بي وحيد ميد مي ان ذا كلاب ميد مي اوتسايد ان ميني مي ذا كلاب ميد مي اوتسايد marka ميد مي اوتسايد او waxa ku balantaan badan hadii allah in marabaanka markii laga baxayo 18 ee xafladaha ku jiraan marka intaasina waa kaftan maslahad qeyr qabta allah keenay dagaal anigu waa kasoo horjeeda meeshii rabta han noqoto waana idin salaamaya dhamaantiin ee dhamaan anigu soo kale doog salaam nimada hanu saarantid marka iyagu isku cudhaan iscunaan isku mardhaan bilaayo noqdaan bahawtaga boqor burmado waan u dirnaa taasi wax ka dhigaysteen boqor burmado markay arkaan way qasiraataan gabadhoodu cartaa boqor gabadha Soomaaliyeed boqor gabadha Soomaaliyeed boqor gabadha Soomaaliyeed naasir la hande samurda qor anaga waa xireeba ruulaalaya ardi intu aynu keen ED baan warka ku celiye warkii waa la dhufi celiye gabadhii iyagu gunti gabadhii kan ma aynu dhawar war taa ku jira warkii kaaga laga soo diray warka kaaga laga soo diray si warka idin saaray warkii baan idin saarayaa runta baan idin saaray inoo dhawaad weydiin murgaan leen ila murgaan leen baan nagu taadaanay heen ma jidhow inuu kuma qaysin qaad mucuntiin inuu soo maa hal inta qaad mucuntiin soo maa suuroy okay بالقاد معلتي ما ميرو بضع انتا ميرو يوضا لقوا اشو مرفوع اقلان انتا انتا لقوا اشو دنك ريا دبيني ريا دبيني سانا حبلي يرا عادة دنو دي لان عادة دنو دي فاب بوك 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 سوروي بد بالا انك قاضي وحال انك قاضي بلوكي وات اللي تغير يعني يد هريا يبي اناكم ميرو اناكم تدار بعنا تدار مرغان هرقيسان كل استي وطاعت ساو سرادان ايسا ابلايك نفر تابي نما مريان افر تابي نما ابلايك مريان adiga baddi ba laga qaada baddi ba laga qaada adiga waa kan ciidankayga daba waa kan ciidankaygii ciidan waa kan waa kan ciidankaygii ragi warsan geliyo ragi dhubaan tan dhukala haa wado ku horeya fadraw red now waa tukarag weeye wakiilada iyo guddiga tukaragway gaari magaalada tukarag ee gobolka sool gaar ahaan goobaha ay dagaaladu ku dhaxmareen ciidamada militeerka Soomaaliland iyo Puntland wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo la hadlay saraakiisha ciidamada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhaxmaray ciidamada Puntland iyo Soomaaliland shalay uu ahaa mid ay dabada ka riixayeen mas'uuliyiinta maamulka Puntland waxaana sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka tukarag isagoo ka hadlaya dagaalkii shalay iyo socdaalkooda ayaa waxa uu wasiirku yiri waliba aniga oo inay doorow caasimad tahay ciidanka waxaanu siinaynaa Beverson in aan gurow xuduudkayaga oo dhan ku dhamaan si aan u dhowrno xuquuqdeeda caasimadnimo in ay u arki karaan inay safe ka yihiin yaanu ilaa for a time being siinayna badlada adduunka badlada adduunka kuwa loo reer sheeganayana warreernimada cidin nagama leh geestiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu xusay in Soomaaliland ay baaqyo nabadeed oo hore ay ka soo saartay xisadda ka jirtay deegaanka Tukarag balse maamulka Puntland aanu dhig talo u siin
haye shee waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland ay guul ka gaareen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Sukarad waxa halka saaga ku aad nabadaan ugu baaqaynay muddo dheer in la qaadan waayo natiijada iyo waqfamada iyo wixii ka dhashay nadeeyo tan waxa ku aragnaa antaliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhamaan uga hambalyeynaya guusha ay gaareen wixii intii ku dhimatay intii ku dhaawacmatayna waxaan ilaahay uga baryayay halkaa maga soo warrami kartaan barta imiga madaxdu joogto waa meesha shalay ka eriyay maga soo warrami wasiiradeediba jooga gudoomiye golaha baarlamaanka jooga ninka labaad ee u sarreeya dastuurka Soomaaliland madaxweynaha marka laga tago iyo gaashaandhigiiba jooga isagii baa ku xiga waka maxaa idinku yidhi inuu garo caasimadnimadeeda madiyo ogolaana naagayow halkaa ma joogaysaan wallahi dadii u tumaadiin dowlad yariinaya waa tan dhageysta wixii ku soo cad gudoode xasilloonida iyo nabadgelyada aan halkaa ku joogno oo dalkeena dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliya soo ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga xuduudahooda ciidamada qaranka Soomaaliland waxa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay lab u tagaan waxay talaan mooyaba ay waxba yeelin waxaan kale sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliya wixii ka dhintay inaa ilaahay naxariis jannaha geeyo wixii dhaawacnay ilaahay caafimaad waa dagaal lagu khasbay maaha dagaal ay iyagu soo doonteen dhulkii ay ku dhaarteen aanu anaguna ku dhaaranay ayay joogaan weli dulsii xareen oo cid kastoo timaada caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan laakiin ay hore u soconayn tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqaynaya maalinta laweyda yuanku timina waa u sheegnay inaa ciidanka Soomaaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo Soomaalilandna wadahadal ay diyaar u tahay dawaa laga badbadiyo waxaa la siiyay intay ku maqan yihiin dabaaldega ee ka gaarsiiya caruurta yaray baa ogeyda waxay islaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan guushu waxa weeye dabaaldegiina ciidanku waa maray oo markuu marayay ciidanka iyo gobollada oo dhan shalay garinkii hore ayay ahayd markii ciidamada Soomaaliland iyo Putland ay fooda isku dayeen saacado badan isla markaasna lagu kala qabsaday sanado dagaal oo u badnaa gaadiidka waaweyn ee dagaalka balse maanta galinkii hore wararku waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland iyo Puntland aanay jirin wax olaad haye suuray gaas aan dhawin halka ma iman karaa kan hubka kalana oo taa laysa dure waxaan naga qabsaday waa kan hubka naga qabsaday oo kuwa hubka naga qabsaday sug bay 7 kilometer ka horaysa yar yar kii suura suurana iyo facebook soo galay iyo wataa hubka ka qabsaday arso ma dhigo galay sidii wariya naagay naagu dhala wafti dalaan oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaaniga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa gaaray ciidaha hore shalay ku dagaalamay ciidamada Soomaaliland ee Puntland ee jireedka deegaanka Tikoraq ee gobolka Sool wafdigan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha taliyaha ciidamada Soomaaliland sareeya kaasna waxaani isagoo faahfaahin ka bixiyay hubiye gaadiid uu sheegay inay shalay ka qabsadeen ciidamada halkan aan joogno waa Tukarad bay 7 kilometer ka horaysa maxaa garowayga haray 13 kilometer nabad ku jooga hooy suuray shalay bisha 15 tahay subaxnimadii 7 meelaha ayaa aaga hawdka ee maantoor laga soo weeraray iyo aaga jiida hore oo wajiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ila ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday waka hubkiina ma jiray waka hubkiina wariyaha horta laga hadlo dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa muddo 4 saacood iyo badhaw uu socday laga way carareen
ciidanku markaa waxay gaareen halka ay joogaan bay 12 kilomitir u dhaafeen. Way ku dhawaan lahaayeen falleeryaale. Godqaboona way qabsadeenba. Way imikay noo jirtay 8 kilomitir. Way qabsadeen. Oo tuula. Oo ahaydna tuuladii difaaca oo ahayd ciidamada Putland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarka hore. Ayaa todoba teknikayaalka halka taangi oo halka taasoo arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarka gelinka hore. Gelinka dambe weerarsna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyay tii caawaqmadii ay wixii ka dhashayna deeyo aanu halka ku aragno saaq hanteliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhamaan uga hambalyeynaya guusha ay gaareen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dambi dhaaf iyo in Ilaahay ya abaalkooda mariyo. Kara baaxadle meel kasta jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo fargeliyeena 10 iyo darbaxa fiicandarasa fiican ka bixin kara wey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo tariskooda guud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambal iyo guusha gaadheen. Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyeynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday inaanu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guuleystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii heerka aan maanta kasoo jeeda Koristuwansiga uu ku lahaa uu soo dhammaaday orag badan oo u soo horreeyay meesha joogaan oo talisi maxamed siyaaragii ka horreeyay badankooda rag badan baa meesha ka buuqda iyo raggii ay tababareen ciidamada qaranka Soomaaliland. Waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay lad u tagaan waxay tagaan mooyay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaan yihiin. Tiiba hadda la deyn waayo lasoo shaqaynaya maalintii la weyday yuanku tiibina waa u sheegnay inaan ciidanka Soomaaliland meesha uu tagan yahay joogaya ilaa wada hadal la gelayo. Soomaalidna wada hadal ay diyaar u tahay. Dee waa laga badbadiyo waxaa la siiyay intay ku maqan yihiin dabaaldega ka gaarsiiya waxaa weeye waxaan salaadidii ka siinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in laydinku ogyahay shacabka Soomaaliland meelu joogana waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku hurgitaan waa ciidanka Soomaaliland. Gurbaha joogtay ee wadaafka cadeed iyo waftada casaayd daras qabiimiyay ilaa waan guuleysanaga wax u baraysanaa. Waa gaari weeye baybay ay la baxsadeen. Gaari baybay ay la baxsadeen weeye bay soo sawiran sawir calaamadii soo baybay oo gaari baybay. Lix gaari oo teknika iyo hal tangi baad imi halka yeelay. Tiifeyadii baa tagay. Waa meeshi la ka hariyay. Niyo garow waa caasimadii aan ku xitraano. Ragga waxa la waa rag dhul kala weeye, rag dhul baante. Ayaan aadeero. Reer Majdiido dhibaatee naga day oo dhulkayaga waxaad rabtaan inaad la timaadiin dhuusa iyo buuq saddexdan inay halkaa taagan awi sdeenno dadaaro dhibaatee naga day ku leeyin dhulkayaga dhibaatee naga day dadkaygu nabad bay ku hurdeen. Maxaad markaa marba la soo carareysaan idinku waxba iska celin karin. Aabay salaam iyo boqortoomiyo siraadkan waa siraadka wakii ugu dambeeyey guushii oo ugu dambeysay baa soo galay anuu live sama soo galo. Life waan ku soo galaano wax buuxa oo taariikh buuxda oo markan ayaa cadeyn oo dalkayga aan live soo galaano anan ogahay inaan badiyay aan dabaaldegay ma dalkayga daw soo galaa ina yaro laba qorrado oo khamriga soo cabbo khamriga soo cabbayay meelaha ku ogeyn beerka ku ogeyn beerka soo khamriga cabbay kaadan kuma ay dhakaada kaadada kuma ay dhataabe yaa ka quriye waraaqi kaamka ay dhaysete uriya dowar iyo dowar bro dad degar rabsid oo kuwa hubki laga carreeyda dareeyashada ka carreeyna midii cilne hubka dib meedugu celinaa hubka dib wallahi dib meedugu celinaa qaalaya wallahi billahi tullahi dib meedugu celinaa qaata wadana bal dib loo soo weerara heer Soomaalilaano wax life ku jira oo meelaha saada aragtiin oo reen majidhaa oo meelaha ka nacnacree
رواسيه يا دنيو دي بوتو هو ما قلنا ما انت كدب ما انت كدب قف ما تشدها تدك ما رن ما يسين دي قف رن ما تشدها او رر صوره وهبا كما قلنا مدا كما قلنا ولا قد ولا لا يا ولا ريده قال خاي ولا قد لا يو ان ما قد لا ان هويه قد لا دغال خاي سومالي لاند دك دغا قد لا هريا بين لايا بدودي ولا قال بدودي مرايكن يا جبان يا روس باتشو حقي كتريا حقي هيستا يي مايور وصوره يفان معي سمية هبلا يكف صدام فيديو إجازة دوان هبلا يرد دين تكف صدام إجازة دوان فيديو سيمبل وين تاسو هبلا يرد دين دعانا دي ولا لا يين باي فيديو إجازة دوان فيديو دي ناسو دي فيديو إجازة دوان دي برا بلشاك يا يعني. ناقي يكف صدام حبة ما تأكل فتام أما ماشي ترى ما تأكل فتام أو دمارة يمر الري وصان يمر الدمار وصان يو عشادة إنه كل إنه كوي ديرنا وبل رمضان والله بارد لي ملك السويد يا جوتي وبل رمضان أنا سرات كون جوتي خاصاي كنتم بيه كان ترو غيرون تاني شيء بعد كنتم بيه هو يدين معاي أبين معاي هبلينا معاي ورنا داي ورنا دكات كان ورنا دين دلي كم مال مال ما كتورنا هو كينه ما رهاي سنا ور كارا هاد كارا الله بحصة إم باي باي الله بحصة تين باي باي الله بحصة تين هاد أنا كانوا سو كانوا سوورنا أبى السلام يا والله ملك استودي أشوف تينو هلا يبغور توي ربدان كريم ربدان كريم استانتين وامي استانتين وقرن كين إنك يا رأي شلوي تولي ميلان عرّيي لباس ماتلس فتلا الدوس الرعي عدو سومال لم فتلا الدوس الرعي مي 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 ما تقال لي ما لباس ماتلس سو رجي على الرضا أتقص أورشي دي وكو عاد كده تشوفي هو يلاقي قرن مخوص إيه يا ولا ما تقال لي أم بدارو بدارو ما تقال لي عو الله ما عاد ما عاد قص قلي عو طلع ما عاد قص شاكين إلى اللي نوش هذه اللايف نوش هذه اللايف في نقطة 24/7 لايف بقول كده إذا ما دعوت، أنا كمان ركب هذا الدعوة لو، إم سف يوسف هلاي، بالدعوة، هم من اللايك ترى هلاي يقولي كميريس، نبى يقولي كميريس يدور كنا أنو قارسنا، يقولي كم قارس، وعم يقدر الله، وعم يقدر الله، ساسا يقولي كنا عدو قد دوريني، تركي أنا مسيحني يويني، قاعد سؤال ما ذا رضي، ماذا هاي سارين، والله رضي، مسيحني يويني أنا، نبى مسيحني يويني، عدو كنا يويني، عدو عدو عدو، لو كي جدا كويس تا، فأنا هاي سري أنا نو. Naga guslu, naga guslu, mas saya mat, naga guslu. Alfa dah jadi bos kuek ti, dia lah seorang alfa dah jadi bos kuek ti, naga guslu, orang. Naga guslu, aw, tak kau mahu sekarang sah, nak kau? Ayah, ayah, orang lah yang hakam hamba jawab, alwa ida adi wa jara adi amgal basa, awal lah jawab bilah terlay, en orang lah kalau mat, orang lah, orang lah kalau mat, en ha, orang lah. ولا ما كان محد كان مسنت تشيغانت ما حد كان مسنت تشيغانت ورشيغان ما هو قرقي سوميل لانه بوحد حد كتوغا حد قرنكي لو دير رغي دارو دير رغي يرغي سمرون يرغي ساقوت و سوده حد كتوغا وسط تشيغان وسط قرنك سوميل لان حدات معارض معارض ما اتهي ما انت كل قرنك مالن دير معارضه ادرك وادنتي ولن سحاقه فيسبوك سوري كان سال لي ادرك بلدري وبالله ما دشي نعرف كودا تاريخ دي ادير رياشا اي سوديغن رغي دي كراچي اد شرطها سوديغن بيبي سوديغن كولا غاي سوديغن غوبس نو غاي سوديغن فيو سي لايك يو كوميتي دي كورا سيدي ايغي يو كولا تاريخ دي ادير رياشا سوديغن بهدلي سوديغن بهدلي انا مرغ ما انت دينتو تي تي دي نوقتو انا ما انت دينتو انا والا كون رياشا كسبر اونين دلغي سجيلا ادي لاغي والا كون يدي اونين تولغي جيلا Adik walau koran naya, orang itu lagi cera, orang ini ada gelar cera deh, bis. Anak orang ini orang itu lagi cera, idul kisah. Lagi gusir aku, awak balas sokap, mahat kuali. Loka deh, ada yang kena kerja, ada yang kena cuci. Hey, hal ini orang dia sokap mana isi dia macam cera. Bukan kau ini dia, kau ni ada. En, aduk dia sama cera ten, oh ya kat tak, ini saya disyed. Ha, hal kan cera gang tiada lagu dia lawan, ini semua asing, segala sesuatu kita kau berapa sih? أنا ما لعب تاعان تمر كان أنا كنا تاعان تمر كان أنا ولا أقول لهم هاتي أمر كم واحد كنا ولا يبلا ور إيه ده ماشي سكورك أنا كنا أقوله ولا إيه بسنت ولا إيه بسنت نينك أدير كيو اللي دلي كفانة يا وهذا ولا كي مارا نينك لو كرهت سه وأدير كيو اللي دلي وعاد ودري ولا كو خلط ماي ولا كو سوى الري وحد كيس اللي كدلي ولي بقدر درد اللي دلي كدلي كفانة يا دي وما كمارك أنا على طول على أونلاين يو كومنت يشير ناس لا يدلك يا ديركها تذكر صوت صورة بس
dadka bartada soo raasanays ila sheer la ala sheer garay waraaqay yar cadaal ala sheer garay warka buuxa baan idin hayaa waxa laga dilay sarkaal baa laga dilay garaac sida laga dilay jeegaanta simba fagi bitch oka kamar anoo taan ku qabtoorta libaano libaano waanu kaliga aan dadka taagay anoo qabiilka hadda ma taagay qabiilka oo walaalada aniga hooyada baa dhashay horeya kaliga kala ku dhaw hooyada macaan ayaa dhashay aniga garaac wala walaalada laakiin saadu hadlaysid waxa weeye waa si ka baxsan weeye in Soomaaliland sida cadawgu u hadlo hadlays cadawgu soo hadlo hadlays waa dareenada loo dilay dibraab bulshada dad soo dhigaas ad braab bulshada keenisi ad ku faaris garaas waa ku maraasan garhaaj waa kugu raasan wallahi ma jiro wa billahi ma jiro talaay ma jiro wakaliga wakaliga wi tolka sharaf bi li kadin chaasi kadin chaas roo hadaan ku qaban lahaana dhakadan guska la dhiciilaa halka yaran mar baan guskayga inta la soo baxa kala dhiga wallahi wallahi kala dhiga wallahi aan ku tusi lahayn yaan leey fadray fadrowra wallof belga soo dad dad joogtiin boqor tooyo waxaan leeyahay belga soo joogtiin cadawgina waa mid weyn guusa weyn guuleysanay FIFA FIFA Somaliland weyn guuleysanay cadawgina weyn yariyay hubna weyn qabsanay wallof tugarad ka daawada caawa ama imiganna ka daawada wan cable TV sab TV universal TV Somali channel aras all waa jooga idimadii Soomaaliland baa jooga madaxdii Soomaaliland baa ka talanaysa dalkii dalka lahayd baa jooga aduu laakiin waxaad oranaysaa adeerkii baa la dilay adeerkii baa la dilay adeerkii baa la dilay oo adeerkii ayaa dilay bulyan waa lagu faaris akhyaare kama mar dablay tan soo galay laay baan soo galay indhi soo ay galay baan soo galay ayaa waxa la dilay sadex iyo afar tan nimba waxa la dilay lix nimba la dilay oo laga dilay qoladii Soomaaliland anu raadiyo walcadaala arunta sheegaya kuwan iyo kan layna weeyey meeyey hubkan ku qabsanay meeyey maxaa soo bandhig weyn waxa soo dhaanta taariikha waxa soo taariikha maxaa soo dhig weyn abto iyo abto ugu dhaa iftaaxu le taariikhadan u hayna ma soo bandhigi karno baal toogban hadiyay bin ku badilin baal toogban hadiyay bin ku badiliyaan oo Ilyasaga subraad jamacwaan sidii wariya fadriyo fadru dhaa oo hablaan ku dirsan jirni de ingiriiska joogay ku dirsan jirno qaraac wariya tafana salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sheekh mustafa walaalay waran waa sheekh mustafa oo walaalkii weynaa waxa maad guri jiray maan iyagu duwan manahayn waa ku sidii meel xishooniin who are you ma ninkaa tuuddu usdu usubaa ma de ma sheekh qursama lahayn sheekhnaan calaamad lahayn ma taa adigu yaa taa adigu who are you qof usubaa imiga soo dhashay baa taa adigu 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 liban sabatalay soo ama liban duux matalay soo magacaagu waa sheekh qursama weey ade waa taa sheekh qursama baal toogban hadii ay ku baadili jiray dadkii baal toog joogayna imiga tiilna way joogan warkeena waa gaara waan kala noqon laban waan kala noqonayna gubeed iyo gobbi kala noqon dalkayga nu difaaca ana cadaw gaabadu socon iyo weynti because naag baa tiftaa tii laga wasoon tolk aan u tagi karin dacdawiisa cadaw weyn kalmad koodin kariin laba kelmado iska beegan cadaw gaabadu kuma wado ku dhabaaya naga tagay koonayaan oo yadaftay yara koos inta dhabaa ku lugdeen laakiin talka wasi xun iyo weynta waxaanay bardaayay wala halkeen oo garaajsi oo deeba bari jiray abar jeelaa waxa la odhan jiray inay ilaahiye oday taariikh la waa maalin buu wuxuu qabtay oday buu mid buu qabtay gorisita curiyaan buu ahaa oo mise curiyaan bale aan salaamaya nin tolkaya tuwali buu joog jiray dadka dhowa garanayaan gorabiisita markaa dad mise curiyaan inay ilaahiyeen dad nin waalan baa u dhitay imika laakiin magacyo badan ba bixiyay xaafada Ibraahim al-Daayira uu des lagay sidii isaga bixiyay daraabtiga isaga u bixiyay masfuuriyaan oo arkay qoristo deg deg ugu guranaya bakoorad bulada bakoorad bulada waxa lagu warinay leeyo maxaad ku dilaysaa ninka curiyaanka hada miskiinka wuxuu ilmaadeey rayaal ilaahay baa ku dheeri bilinka waa curiyaare gorigu sitay yoolo gaariyo eeg hadaw ninka walaal bay waa curiyaan ee gorigu sitoo yoolo gaariyo tawalla tasday waxa detalkii habar jeel u sitaa umad macid kale u doon sitaa ilaa curiyaan doog gurguranaya be wani gurguranaya weeyo masfuuriyaan waan qoli buusid yeeso tabala ku dhudeeyo ta masfuuriyaan qoriga tolka baa soo tabala ku dhudeeyo barjeelo mid kale dilo gaadhis ilaa gurguranaysa be kiwa la mid aduu markaa kiwa la mid mobile kaaga xunay iPhone 8 ka tolka baa soo iibsatay di iPhone 8 kaaga tolka baa soo iibsatay halka la soo fadhiista ma jaa waa jaa gaanta la shar gariyay derki baa la dilay waa taariikhdu dowlahay waa qormaysa taariikhdu waa qormaysa naag ina ku dhaw iftaada jiraysan le isna naga u hadla isna ragu hadlin aan dooda goon
كبر عسى أدير كمال الدليل الله شرق رأيه أدير كمال الدليل الله شرق رأيه ولا جاي مارو إحنا عاصق الله دخول الله وان الله ربنا كريم سيرات خاصات نقدم بيا بقر تويو وان شعري ملك سيرات شوكتين نبتقليه